biyaha guud mu'asasada samaysay jaamacadda kalkacyo oo la yidhaaha mufid. Jaamacadda kalkacyo waxaa la aasaasay 2010-kii ayaa la aasaasay 10-kii subaxnimo iyo 10-kii daqiiqo iyo 10 sekan waxay ku caan baxday oo la yidhaaha ten baa la yidhaahdaa. Hadda 10 jirsatay xafladii 10 guulida baa hadda ka imid oo lagu qabtay kalkacyo. Sidoo kaleeto campus cusub oo loo dhisay baan hadda xarig ka soo jarnay. Kalkacyo waxay ku leedahay hadda 2 campus hadda ku leedahay magaaladan Gurcaal may magaalada kalkacyo ay 2 campus ku leedahay. Waxaan rajaynaynaa campuskii saddexaad inaan hadda ka furno dhuusamareeb. Waxaan joogay isbuucii la soo dhaafay oon ka shaqaynaynay si u heli lahayd dhul ballaaran oo loo dhiso jaamacadda kalkacyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan jaamacaddan caynul xayaat oo laga furayo Gurcaal, oo aan rabno iyadana inaan dhiirigelino dadkana ku dhiirigelino inay jaamacadaha aqoonta badiyaan, annaguna haddana jaamacadda kalkacyo maadaama aan ka da'weynahay kaalin baa ka qaadanaynaa caawinaadeeda iyo taakulaynteeda haddaa leedno. Marka jaamacaddan xiriir intee la'eg baad la lahaydeen jaamacadaha ka dhisan magaalada Gurcaal? Anagu jaamacaddan baan xiriir la lahayn, jaamacad kaleeto waan filayay mid kale inay ka jirto, laakiin xiriir haddan dhex maray taas ma jirto. Jaamacaddan ayaanu bilowgeedii iyo aasaaskeedii ayaanu xiriir la lahayn, haddana aan rabnaa inaan ka qayb qaadano hirgelinteeda haddaa leedno. Waayahay jaamacaddani yay hoos tagtaa jaamacado kale duwan, jaamacadu way is hoos tagaan. Marka adinkulose jaamacadeed hoos tagtaan magaalada Muqdisho jaamacadaha ku yaalla, marka la eego annagu jaamacaddan ma hoos tagno. Jaamacadaha siman baan ka mid nahay, waxaan ka mid nahay ururka jaamacaduhu ku midaysan yihiin oo la yidhahdo Somali Ren, oo aan 10 sano ka mid ahayn. Waxaan ka mid nahay dalada cilmi baarista ee jaamacadaha Sweden iyo jaamacadda Kalkacyo ay leeyihiin. Waxaan ka mid nahay isbahaysiga jaamacadaha Soomaaliyeed. Marka jaamacadda la hoos taga ma jirto, anagu farac ma nihin, jaamacad buuxda nahay. Yaa lacagta iyo dhaqaalaha bixiya jaamacadda? Aasaaskeedii jaamacadda waxaa bixiyay dad ku tabarucay oo aqoonyahan oo deegaanka u dhashay oo tiradooda gaaraysa 15 qof, kadibna jaamacadda ayada iswaday. Wixii ay kasoo batay kasoo xoog batana weli 15-tii baa taakuleeya. Waa jaamacad loogu talagalay dadweynaha, waa jaamacad layiraahdo community university, qofna ma leh, dadkii deegaanka iska leh, laakiin dadkii ku tabarucay aasaaskeeda ayaa weli taakuleeya. Waxay uga baahatay weli ka taakuleeya, weli ka taakuleeya. Marka ayadu isma bixin weli, inta badan waa isbixisaa, mar dhifaa waxay nagu soo laablaabtaan oo ay macalimiintu soo siyaado. Hadda maadaama campus laba hadda ay yeelatay, macalimiintu waa badan doonaan, qalabku waa badan doonaa, laboratorigu waa badan doonaa, library-gu waa badan doonaa, waxaas oo dhan. Marka wax anagu aan hadda jeebkeena aan ka kabayno wey. Marka wax ajnabiya ma jiraan oo jaamacadda wax ka dhiga? Markaan bilaabaynay, macalimiinta dhan waxay ahaayeen ajnabi, ahaayeen 5 sano ugu horreysay waxay ahaayeen Kenyati iyo Pakistan iyo Masaaribe ahaayeen wax ka dhigaya. Alxamdulilah, maanta dad Soomaaliyeed baa kulli wax ka dhiga oo aqoontooda buuxdo. Waxaa la wareegay macalimiin gobollada Soomaaliya kulli ka kala yimid Booreeme, Hargeysa, Xamar, Beledweyne iyo Kalkacyada ka socda, intaba macalimiin bay ka yihiin. Aad baad umahadsan tahay. Marka talo maxaad siinaysaa marka jaamacad, maadaama aasaaskeeda hore aad joogtay, midaan aad joogto, midaan hadda caynul xayaat, macnaha waxay u baahnaan doontaa khibrad badane, maxaad ka caawin karaysaan? Jaamacadda caynul xayaat waxaan ka caawin karnaa waayo aragnimadii aan usoo yeelanay aasaasidda jaamacadda. Waxaan ogaanay jaamacadda marka la aasaaso, ardada ugu horeysa ama baajka ugu horeeya la yidhaahdo inay u baahan yihiin in laga dhiso xagga luqadda Ingiriisiga. Annagu markaan jaamacadda Kalkacyo furaynay sanadda koowaad, 6 bilood oo ka mid ah Ingiriisi looma dhigin ardada, waxaa laga dhisayay luqadaha semester zero wax layidhaha bixinay, waan ku aasaasnay. Haddana waa soo jeedinayaa jaamacaddan cusub inay qaadato farsamada noocaas, inay qaadato. Marka luqaddu waa muhiim bay u tahay, maadaama Google-kii iyo online-kii iyo macnaha luqado kala duwan, haatan in ardaygu awood u yeesho inuu tacliintiisa xataa isaga laftirkiisu uu kororsado, saamiya luqaddu aad ay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay marka koowaad in horta duruusta iyo macalimiinta lecturka uu fahmo. Waxaa kaloo muhiim u tahay inuu asagu self study uu sameeyo, wax isbaro. Waxaa kaloo muhiim u tahay inuu joornaalada adduunka akhrisan karo iyo buugaagta adduunka akhrisan karo. Jaamacadda Kalkacyo kaleeto waxaan leenahay server weyn oo internet-a oo duruusta macalimiinta ay dhigaan dhan ay ku jiraan, ay mataqaan ku kaydsan yihiin. Marka hadii uu facility noocaas haduu haysto, marka duso luqadda aqoon la way aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan
uga soo qayb gashay. Bismillaah, magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Yuusuf, maamulaha jacada safaara. Waxaa ka mid ah martida maanta lagu casuumay xafladan inay ka soo qayb galaan furitaanka jaacada cun xayaat ay qayb ka noqdaan. Maa ka mid ah jaamacaddaas xaggee maamulahaad ka taa xaggee ku taalla? Jaacada safaana ilaahda xamar bay ku taallaa, gurceel bay ku taallaa, gobollabada bay ku taallaa. Jaamacad branchyo badan la weyn. Si fiican, si fiican. Marka maxaad u malaynaysaa xiriir inta noocee la'eg ayay jaamacaddaasi la yeelan kartaa jaamacaddan cusub ee maaragtay la yidhaahdo Caynulxayaat International University? Wallahi horta jaamacadaha dhanba waxay ka shaqeeyaan fanniga waxbarashada, marka mar rabo inay xiriir lahaadaan ardayda, macalimiinta, manhajyada, inay iska kaashadaan wax loo baahan yahay. Si gaar insha allah jaamacadda Caynulxayaat waxaan rabnaa aan la yeelano xiriir gaar aan la yeelano maadaama aan ka wada furannahay magaalada Gurceel. Waa marka jaamacadda farceeda magaalada Gurceel maamulo ka taha soo maha? Meelugu jaamacadda safaana guud ahaan maamulo ka taha. Aad aad u mahadsan tahay. Bal haye maadaama leaflet ayaa lagtaa astaanta waa ayaa halka saynis ayaan arkayaa oo ku qoran oo dadka maaragtay ee jaamacaddu aad iyo aad usoo dhaweynayso, marka iyo qaybo kala duwan oo halkan ku qoran oo jaamacadda Caynulxayaat International University ay dadka ugu soo casuumaadda iyo halkaad ka timid. Waa maasata xasan magaci ka socda jaamacadda SIU Somali International University. Waxaan ku faraxsanahay xafladda inaan kasoo qayb galo. Waxaan wada soconaa jaamacado badan oo aan ka nimid gobolka Banaadir oo ka tirsan midooda jaamacadaha Soomaaliyeed: jaamacadda Banaadir, jaamacadda Imaam Shaafici, jaamacadda Jamhuuriya, jaamacadda Jasiira, jaamacadda Simad, jaamacadda Daha, iyo saaxiibo kale oo jaamacadooda magacooda xasuusan laakiin inta jooga. Maasha Allah, caawa aqoontii aad soo timid. Caawa waxaa laga dareemi karaa roobkii barwaaqada bilowday markaan nimid. Marka caawa waxaan u malaynaa siyaasadda xagga la iska dhigayay, aqoontii, waxbarashada, iyo tacliintii iftiinkii baa kordhay. Waana runu caawa roob badan baa da'ayay, dadkuna maaragtay waa ka iftiin badiyna sidii hore. Mar haddii tacliintu mucan ay tahay maaragtay dadka inay koriso qulubtooda, marka waa ku faraxsanahay in macnaha jaamacadihii oo dhan badankooday halkaa yimaadeen caawana munaasabad ujeediyaan. Okay, jaamacadda cusub maxaad kula talinaysaa marka? Jaamacadda cusub talana waa mid guud oo dadku maqlaan, talana waa mid hoos. Marka midda guud oo dadku maqlaan iyo midda hoosna waa kala duwan yihiin. Midooda jaamacadaha oon ka mid nahay waxaan dhammaantiin diyaar u nahay insha allahu tacaala inaan khibradda aan dhaanno, xoogga aan dhaanno, iyo taladii aan uga horreynay, iyo meelihii aan kusoo kufnay, iyo culaysada jira inaan u tilmaanno. Ayagana waxaan u rajeynaynaa duulahayd guul iyo horumar. Haddaan kaftan ku darsada xasanow, magaalada maktab ka jira dugsi qur-aan oo dugsi qur-aan kale laga furaayo oo la casuumo dugsi qur-aanka hore u joogay hadduu yimaado kasoo qayb galo ka qadayo meeshaas. Inta badan iskuulada iyo jaamacadaha maaragtay waa la sharaxaa waayey dugsiyadii qur-aanka oo saan oo kale. Xasan, waa su-aal aad u muhiima. Annaga ka waxbarasho ahaan waxaana difaacaya wasiirkeena wasiir dhoore shaqadaas asagana inuu difaacay. Haye, waxaan rabaa waa la badan yahay caawa tacliintu ma caawa waa joogtaa. Marka magaalada Gurceel waxaan ku faraxsanahay in caawa tacliintu ay qayb weyn ka qaadanayso maanta, dadka dhan ay ku wada faraxsan yihiin. Magacaaga iyo meesha ka socoto insha allah. Magacaygu waa Khaliif Muuse, waxaan ka socdaa jaamacadda Banaadir. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa jaamacatul Cayn International University. Waxay noo tahay walaal yaro noo dhisha. Haddii aad u fiirsato xasanow, noloshu waxaad moodaa geedi socodka ummadda Soomaaliyeed inuu borosii socdo, oo ah in dadku ay arkeen dhibaatada Soomaaliya haysata inay jahliga tahay. Ummaddii dhan waxay u istaagtay sidii jahliga looga bixi lahaa. Haddaad aragto, haddaad u fiirsato xilligii dowladda Soomaaliya waxaa ka furnaa ilaa laba jaamacadood. Maantana waxay socotaa ilaa iyo konta Meeyo,
taasoo ku cadeynaysa dadka Soomaaliyeed inuu istaageen inay jahliga iska ciribtiraan. Jaamacadda Banaadir waxay soo dhaweynaysaa oo garab istaageysaa ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo gaarsiin kara qof kale aqoon. Waa mahadsanta Jaamacadda Banaadir. Horta waa jaamacadaha ugu qadiimsanaa ee magaalada Muqdisho. Jaamacadii laga furay ayay qayb weyn ka ahaayeen rag badan oo barayaal ah iyo rag badan oo ragtara ah oo jaamacaddaas ka tirsana. Runtii aqoon badan baan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa ragga inuu ka tirsan yahay Doctor Dalmar Doctor Bidey. Marka rag badan baa ku jira, arda badanna way ka aflaceen sida jaamacadaha kale. Marka talo maxaad siinaysaa marka maadaama aad qadiim tihiin jaamacadda cusub ee Caynulxayaad? Caynulxayaad waxaan leenahay waxaa horumar lagu gaaray adkaysi iyo dadaal. Qaato dokumenta lagu qaato master ama BA. Xasan, waa mahadsanta. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waa soconayaa Cabdisamed, aan halkan uga jeedaa Cabdisamed. Macnaha waa yahay, waxaan rabaa jaamacadaha inaan marka galo insha allahu tacaala halkan isoo dhawow inaan bal wax yar ku weydiiyaa. Rabaa magacaaga iyo halkaan ka socoto. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xaamud. Waxaan ka socdaa jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku farxsanahay caawa inaan ka qayb galno xafladda furitaanka ee jaamacad Caynulxayaa oo aan ka helnay casuumaad annagoo jaamacado badan ah, ilaa 10 jaamacood ku dhawaad baan gaaraynaa. Marka waxaan halkan u joognaa ka qayb qaadashada furitaanka ee jaamacadda Caynulxayaa Alcaalamiya. Runtii waa bah waxbarasho ayaan isku nahay. Marka waxaan garab taagannahay tacliinta si loo xoojin lahaa horumarinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada ayaa mar walba aan taagarsana u taagannahay. Waayo dalka haddii dadku ay wax bartaan oo jihada waxbarashada loo jeesto, waxaa la gaarayaa horumar iyo waxaa la gaarayaa muxuu ahay wax walba dalku uu ka horumar lahaa in la gaaro ayaa suurtagal ah. Marka jaamacadaha gobollada iyo jaamacadaha Muqdisho maxay ku kala duwan yihiin? Runtii jaamacadaha magaalada waxay helayaan facilities aad u fara badan, waxaa jooga arday fara badan bay helayaan, waxay helayaan kawaadir oo dalka iyo dibaddiisa imaanaya. Marka gobolku in mar walba yacni caasimaddu ma gaarayo, laakiin caasimadda laga rabaa marka dadka jooga inay mar walba garab siiyaan kaadirka magaalooyinka jooga inay garab siiyaan muxuu ahay jaamacadaha ku yaala gobolka gobollada si ayagana loo xoojiyo oo la tartamaan jaamacadaha ku yaala caasimadda iyo guud ahaan jaamacadaha dalka inay la tartamaan ayagaa laga rabaa. Marka dadkii u istaaga jaamacadda inay furaana laga rabaa inay xoojiyaan oy la tartamaan jaamacadaha ku yaala caasimadda iyo guud ahaan kuwa dunidu ku yaalaba inay la tartamaan ayagaa laga rabaa insha allah inay xoojiyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Jaamacadaha kala duwan waan usoo laabanayaa iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee caawa. Runtii barnaamijkan aadka u qiimaha badan ka qayb qaadanaysa mas-uuliyiintii kala duwanaana waa ay joogaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor ayaa la sugayaa, waxa kale oo isaguna ninka aasaasay Sheekh Ashcari ayaa Cabdirasaaq Ashcari ayaa isaguna aan insha allahu tacaala qayb weyn kasoo qaaban doona. Magaalada Gurceel caawo iftiin badan ayaa ka jira. Sababta waxay tahay waa macnaha tacliintii oo maanta la doonayo in la ballaariyo ayaa ka soconaysa. Marka goor dhow waan isu soo laaban doonaa insha allahu tacaala. Macnaha sidaan ayaad ugu sii jiri doonaa insha allahu tacaala wax yar daqiiqado yar kadib insha allah.
Yeah.
ima iyo qadarinta mudan meel kasto caalamka aad ka joogtaan waa telefishinka Somali Cable iyo munaasabadda ka dhacaysa magaalada Gurceel ee lagu furayo ama lagu daafurayo jaamacadda Aynul Hayaad International University oo maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor uu u yimid sidii uu u daafuri lahaa isla markaana uu tagay galabta halkaas uu xariga ka jiray iminkana la sugayo sidii uu xafladda uga soo qayb gali lahaa mas-uuliyiin kala duwan ayaana meeshaan timid bal markaa waxaa ila jooga mid ka mid a qabanqaabiyaasha munaasabadda oo magaciisana igu bilaabaya kadibna munaasabaddan inta la soo qabanqaabinayo iga warrami doon waa mahadsantahasan cadde adiga iyo Somali Cable waa igii mahadcelinaynaa runtii xafladdan runtii caawa waa xaflad aad iyo aad u mug weyn waxaa caawa marti ku ahaa madaxa kala gedisan ee dowladda federaalka ka socda iyo madaxtooyadii Galmudug oo runtii dhammaystiran waxaa jooga madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor waxaa jooga wasiiro xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ka ah runtii oo reer Galmudug ah marka xafladdan waa kafac weyn tahay waana ka miisaan badan tahay xafladihii horey uga dhacay degmada Gurceel lagu abaabulayay ama lagu asteynayay furitaanada jaamacadaha marka meeqa maalmood ee qabanqaabinayseen runtii maalmo waa dhaaftay bilay maray runtii qabanqaabideedu laakiin culaabta ugu adag waxay ku jirtaa muddo adagu saddex usbuuc ayaa culaabta ugu badan runtii ay ku socotay waa rajaynaynaa wacdaro waaweyn in lagu soo bandhigi doono waana in kaga mahadcelinaynaa qaabka iyo hanaanka wax ku tabayda insha allah marka meeqa dhismaha goormo bilowday jaamacadda ma tagtay maxay ka kooban tahay jaamacaddu dhismo caalamiya runtii ka kooban tahay maanta galabta cidii tagta way tagtay markii uu madaxweynuhu oo xarig jiraayay waxay ka koobantahay baartiyaal kala gedisan waxay ka koobantahay dhul weyn oo runtii aad iyo aad u ballaaran waana jaamacad maaragtay lagu tilmaami karo jaamacadaha ugu muhiimsan ee dalka ku yaalla ayay ka mid tahay waxaa xusid mudan macallimiinteedu inay ay yihiin dad professionala oo runtii dalka iyo dibadda intaba ka maaragtay wax ku soo bartay macallimiin ajaanib ayaa runtii jaamacadda maaragtay macallimiin ka ah oo maaragtay aan rajaynayno inay dad waxtar ah oo wax ku ool ah ay soo saari doonaan insha allah way aad baad umahadsan tahay jaamacadda Hayaad University waxaan jeclahay guddiga qabanqaabada waxaa kaloo ka mid a xubno kala duwan waxaana kordhu aan sugaynaa in uu nasoo gaaro madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor waxaa kaloo ila taagan mid ka mid a qabanqaabiyaasha guddiga ka tirsan bal ka waran caawo sideyna kuu suurto gashay inaad hawshaan baaxadda leh iyo dadkan tirada badan iyo aqoon-yahanadan laga kala keenay dalka dibad dalka gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya sidee u suurto gashay oo aan ognahay in kharash iyo dadaal iyo juhdi badan uu ku baxay bal nooga waran xasan cadde aad umahadsan tahay xafladdii jaamacaddii furitaanka Aynul Hayaad International University ayaan ku guda jirnaa dadkan aad arkayso noo casuuman maantay waxaa laga kala keenay dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa intaba safaro badan ayay ku kala yimaadeen isbuucyada dhan ayay u imaanayeen ilaa haddana waxaa socda qabanqaabadii iyo xafladdii diyaargarowgeedii waxaan galabtaysoo xari jarnay jaamacaddii waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo wasiiro heer federaal iyo heer istiid intaba dhammaanteed marka qabanqaabada runtii waa uu sheegay ninkii ka horreeyey inay dhowr maalmood ay socotay hase ahaatee jaamacadda markii la furay horaa laga gelayaa soomaan oo ardaydii iyo dadkii ka qayb qaadan lahaa way joogaan jaamacaddu waa diyaarsan tahay agabkeedii iyo dhammaan ardaydii iyo macalimiintii imaamulkii dhammaantood waa diyaarsan tahay dhowaan insha allah hadduu ilaahay idmo ayaa la furi doonaa wiigan haddii aan la furo wiiga ku xiga jaamacaddu way furmaysaa waayahay aad baad umahadsan tahay maamulaha jaamacadda ayaan jeclahay bal markaan maamule waxaan jeclahay inaad ku soo dhawaato telefishinka si aan bal laba kelmadood kaaga weydiiyo waxaan jeclahay wax adigoo raalli ah marka waxaan markaan guud ee jaamacadda Aynul Hayaad International University marka bal jaamacadda maxay ka kooban tahay maxay noqon doontaa arday intee la-eg baad ugu tala gasheen bal ka waran marka ugu horeyda dhammaan waa in soo dhaweynaa marka xigto jaamacaddu waa jaamacad weyn kana kooban
jaamacadaha guud inta ay ka kooban yihiin ay waxbarashooyinka ay ku baxshaan. Ardooyinkana waa ardada deegaanka iyo arday kastoo ka faa'iidaysan kara mid qaba karto dhammaystirtana baahiyaha ay u baahan yihiin ardada si ay ugu helaan deegaanka ay joogaan. Marka ardayga maxaad ku qaadanaysaan? Ilaan jaamacad baad tiraahdeen, ardayga gelaya maxaad ku dooranaysaan? Ardayga sida la yaqaan wuxuu leeyahay nidaam lagu doorto ardadu ay soo maraan. Nidaamka ardadu ay soo maraan oo soo mara waa arday haysta shahaadadii loogu talagalay iyo nidaamkii loogu talagalay buuxiyeena shuruudaha jaamacaduha ay leeyihiin iyo jaamacaduba ay leedahay. Sidaas darteedaana lagu qaadan karaa arday aana soo marin nidaamkaasna arday la qaadan karaan maaha. Marka maamulihii jaamacadda maadaama aad tahay, xaggeed u malaynaysaa incomeku inuu ka soo geli karo? Jaamacad horta asalkeeda markii la bilaabayo incomekan waxaa loo fiirinaya jaamacaddan mid loo furay si guud in lacag dad looga qaada ay gooniya maaha. Jaamacaddu waxay ku talagashay in ay soo saarto arday u diyaaray inay wax bartaan ayakuna dalka iyo dadkana anfaco. Muhimadda ugu weyna jaamacaddu ay aaminsan tahan waxaa waaye inay soo saarto dad hoggaan u noqdo dalka iyo deegaankaba. Waayahay, goormaad bilaabaysaan marka waxbarashadii? Insha allah hadda furitaankii sida uu noogu bilowday waxaa noogu xigay inaan qabanno ardooyinkii kala duwanaa ee kuliyadaha. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa arday kasta oo shuruudaha jaamacaddu u baahan tahay buuxsha inay imaan doonaan oyn u furanta. Meeqa fasal ay ka kooban tahay haddii dhismaha adigu talagasheen? Jaamacaddu waxay horta ka kooban tahay kuliyada kala duwan, health science-ka ugu horeeya, kuliyadaas waa kuliyad uga duwan kuliyadaha kale sida marka loo fiirsho deegaanka. Waa kuliyad aan ugu talagalnay ardayga in uu ku qaato si practical ah, weliba si leefan ah uu ku arki doono waxyaabaha markaas uu ku baranayo casharadiisii. Waxaan ugu talagalnay ilaahay hadduu yiraahdo ardayga inuu wax ku barto itusoo itaabsi qaab ah si lamida kuliyadaha kale. Kuliyadaha computer science-kan iyadana aan u diyaarinay ardayga wuxuu ku mari doonaa meelo loogu talagalo lab loogu talagalay leedahay. Jaamacaddu waxay soo kordhisay deegaankay kusoo kordhisay library loogu talagalay ardaydu inay wax ay ku akhristaan aadna u weyn, dhammaystirana dhammaan wixii ay wax ku baran lahaayeen agabkii ama wixii ay wax ku akhrisan lahaayeen buugaagtii ah. Luuqadda ka waran, luuqaddeed wax ku baraysaan dadka ardayda? Luuqadda arday soo barta wax soo bartay isba wuu dareemi karaa. Luuqadaha waxaa lagu barayo way ka mid yihiin luuqad si gooniya jaamacadda ay u bixinayso, laakiin luuqadahii loogu talagalay oo qaybihii kuliyata qaana oo shareecaha ay marayeen oo carabiga ahaa iyakuna ay ku marayaan, qaybaha kalena sida nidaamka loogu talagalay marayaan insha allah. Marka carabiga u badnaa doontaa? Maya, si gooniya carabi uguma badno, laakiin waa qayb ka mid a waxaana ku sheegay ingiriisi ay ku bixi doonaan dhammaantood. Manhajka ka waran? Si guud waxay uga duwan yihiin jaamacadaha, iskoolada waxay uga duwan yihiin bugaag international oo lasla yaqaano fakultiyada. Markii loo fiirinayo buug kasta oo uu leeyahay oo usoo baxo sanadla qaarkood usoo baxo farshinadana ay ku kala duwan yihiin. Sidaas darteed waxay qaadanayaan lana jaan qaadayaan bugaagta ugu dambeeda mar walba lasoo saarayo, aqoontooda heerkeeduna uu sarreeyo, lagana wada helayo ama laguna barto jaamacadaha dibadda ku yaala. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay maamule fursaddaasi aad na siisay iyo waraysigaasi waxtar kale ee aad caawa si toosa uga sii daysay telefishinka Soomaali Kibir. Waa kuu salaamaya oo ku mahadcelinaya daawadayaal balqadar kaan geli doonaa insha allahu isugu soo laaban doonaa in mas-uuliyiintii kala duwan insha allahu tacaala balqadar maaragtay heesaha ayaan idiin saari doonaa insha allah. Il sadu, dalim beku haista. Abu zahat, il sadu.
kumaysiga kumaysiga kachadiyo haradkiyo durada nahaystiyo ترجمة نانسي قنقر.
mudanayaal iyo marwooyin marti sharafka qiimaha leh masab kaste oo aad ku fadhisaan waxaad leenahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladda furitaanka jaamacadda Ainul Hayat International University ee degmada Gurceel. Xafladdu way noo bilaaban doontaa, weli maysan bilaaban, laakiin waxaa jira codsi qolada maamulka iyo protokoolka ay isoo gudbiyeen oo ah dadka taagan in ay fadhiistaan oo ay brotokoolka iyo nidaamka la shaqeeyaan, maadaama xafladdan uu ka soo qayb galayo uuna runtii xafladdan uu noo daafurayo madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo goordhab noo soo gaari doono. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii uu madaxweynahana soo gaaro, waxaan furi doonaa xafladda. Inta ka horeysa inaad nidaamka inala ilaalisaan oo aad la shaqeysaan brotokoolka ama maamulka, aad baa u mahadsan tihiin. Thank you.
waatahay mar labaad aad u mahadsantihiin mudanayaal iyo murugooyin madasharafka qiimaha leh ee kasoo qayb gashay xafladda furitaanka jaamacadda Aynul Hayaat International University ee degmada Gurceel. Intauna soo gaaray madaxweynaha, waxaan xafladda kusii furanaynaa qasiido nabi amaana. Waxaan u yeerayaa Sheekh Aweys Sheekh Maxamed. Soo dhawo Sheekh.
السلام عليك سيدي يا النبي يا إمام الحرمين سلام عليك يا النبي سلام عليك سيدي يا النبي يا إمام الحرمين محمد سيد الكونين وثقلين يا النبي يا إمام الحرمين نوى الفريقين من عرب ومن عجم يا النبي يا إمام الحرمين نبينا الأمير نهي فلا أحد يا النبي يا إمام الحرمين أبر في قول لا منه ولا نعم يا النبي يا إمام الحرمين هو الحبيب الذي ترجى شفاعته يا النبي يا إمام الحرمين شفاعته يا النبي يا إمام الحرمين لكل هول من الأهوال مغتحم يا النبي يا إمام الحرمين وكلهم من رسول الله ملتبسون يا النبي يا إمام الحرمين غرفا من البحر أو رشفا من الديم يا النبي يا إمام الحرمين يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به يا النبي يا إمام الحرمين يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به يا النبي يا إمام الحرمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا النبي يا إمام الحرمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا النبي يا إمام الحرمين المغتر قد ختمت يا النبي يا إمام الحرمين يا
فالحمد لله في بدء وفي خاتم يا النبي يا إمام الحرمين. أبيضها غادتات ستين معمية يا النبي يا إمام الحرمين. فرج بها كربنا يا واسع الكرم يا النبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا النبي سلام عليك سيدي يا النبي يا إمام الحرمين. يا النبي يا إمام الحرمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وما سيحي الشيخ وحن ربا مسؤولين تاسكو جرا وسيرة هير فضال هير دولة قبلات كاكل مدوك اللي بالغة دولة قبلات كاكل مدوك سياسيين تا أقول يحن دا أرد هوينكا دالي يرد علماء دا متشرفكا دمانتين سيدا وقصو غيب كشان حفلة فريتانكا جامعة دا أين الحياة International University واتكم أحسنتين قصيدة أسي رنتي حفلة دمائي سلوهين فريتان كذا ولي لما قارين وحانو قطل قال لي حفلة فريتان كذا إن الفرنو مركو إن سوق قارو مدحوينها دولة دا قل مدوك أحمد عبد كاري وقورنو نسوق قاري دونا مركاس أيام فريتان لها حفلة دا يوم مراسبة دا يو حيابها مركاسي meeshaan laga oran doono markaas ay noo furmi doontaa wili ma isan furmin waxaan runtii qasiidadaasi aan maaratay ku sharafnay maadaama ay xaflada ka soo qayb galeen culmoodiin ayaan leeyahay intii laga gaaray furitaanka xaflada aan ku soo dhaweyno marka ayna taay la faantaan yaa la rabaa dhamaantiin maqaam kasta iyo masuuliyad kasta oo ku fadhiisan ayaan idigu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhawaada maamulkuna wuxuu iga codsaday inaan xaflada furin inta uusan la soo gaarin madaxweynaha dowladda galmudug maadaama ay mudan tahay markuu madaxweynaha yimaado inaan furno waxaa kaloo xusid mudan inaad la shaqeysaan qolada maamulka iyo protokoolka si xafladu ay noogu qorxoonaato aad baan u mahadsantihiin magacaygu waa cabdiqani xasan weli qoor dheere waxaana xiriirin doonaa xaflada halkan ayaan isku baran doonaa oo mahadsantihiin
xaflada jaamacadda daafurka jaamacadda Aynul Hayat International University ee degmada Gurceel. Waxaad ila soo dhaweysaan oo goordhow na soo gaaraya madaxweynaha dowladda galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Soo dhawaaw mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye qorqor. Thank you.
soo dhawaaw mudane madaxweyne sacabku waa xaggiina soo dhawaaw mudane madaxweyne mudane axmed cabdi kaariye madaxweyne soo dhawaaw ku soo dhawaaw xafladda furitaanka caynulxayaa international university ku soo dhawaaw degmada qureceel ku soo dhawaaw gacmo furan kariimuulaysaana madaxweyne soo dhawaaw heesta astaanta calanka ayaa inoogu xigi doonta waa mahadsantid maadaama uu na soo gaaray astaantii galmudug madaxweynihii galmudug axmed cabdi kaariye waxaan rabaa inaan markana inoo daaro heesta astaanta calanka soomaaliyeed adunkuna aad tiisaan sharafta ay lahayd ood u istaagtaan heesta calanka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu mudanayaal iyo marwooyin marti sharafka qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladda furitaanka jaamacadda caynulxayaad international university ee degmada qureceel waxaan idinku soo dhoweynayaa masab kasta iyo maqaam kasta aad ku fadhisaan ood kaga soo qayb gasheen xafladda wax kaste waxaa ugu wanaagsan waxaa lagu furto aayadaha qur-aanka kariimka qoolkii eebbe waxaana u yeerayaa sheekh muxiyiddiin maxamed oo inoogu furaa aayadaha qur-aanka kariimka qoolkii eebbe xafladda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قل يا
أرض الله واسعة إنما يتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. أجر يا حسنات الله سوكو كرين إباكسيو أيدها قرآن كريم كا وحيد دافرو يهين فرتان كا حفلة جامعة عين الحياة انترناشنال يونيفرسيتي دقمة قرآن حفلة داني قيمة هوين ولغو فريو جامعة عين الحياة انترناشنال يونيفرسيتي وحاكسو غيب قرأي مدحوينها دولة قلم دوك مضاني أحمد عبدي كارية وزيرو هل فدرال دولة فدرال كصوماليا هي حلبانو وزيرو دولة قلمدوك او انت بدن اي مغريان هي حلبانو دولة قلمدوك والله يعقوا ما سنتين اقول يهانو سياسيين ورضا هوينكا وضا نقاميديادا علم ودينكا بحضا وحبرشادا مضحضا جامعضها صوماليات وقيبكا sidoo kale waxaa goobta ku sugan ardayda reer Gureceel oo Galmudug oo dhan ayaa goobta ku sugan dhamaantiin waan soo dhaweynaynaa waxaad leenahay ku soo dhawaada gacmo furan xafladii ayaan daafureynaa waxaanan u yeerayaa maamulka guud ee jaamacadda aan caawo jumca daafureyno عين الحياة انترناشنال يونيفرسيتي مامولها قود جامعة أويس حرسي حاسي مدن السودو و إلى السودو و مازدي مركو قهر رايضو وحنو ما دعلنا إلهي وينا إعاوة iskuulkaan keenay goobtan furitaanka xafladan caalamiga ah ee lagu dhaafurayo jaamacadda Ayn al-Hayaad International University. Marka xigta waxaan salaam diiranaysaa dhawaynba u fidanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada heer federaal iyo heer state, xildhibaanada heer federaal iyo heer state, oo ugu horeeya wasiirada wasiirka madaxtooyada federaalka. Si la mid ah waxaan soo dhaweynaa bulshada noocyadeeda kala duwan sida hooyooyinka, dhalinyarada, aqoonyahaniinta, culimowdiinka. Si la mid ah waxaan soo dhaweynaa guddoomiyaasha jaamacadda ee u horeysa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, jaamacadda SIU, jaamacadda Safana, jaamacadda Banaadir, jaamacadda Jasiira, جامعة الجمهورية، جامعة الصمد، جامعة الضاها، جامعة البلاسمة، يا جامعة الإمام الشافعي. أنا أقول هالله يا مقعة وقانك قود جامعة عين الحياة انترناشنال يونيفرسيتي وعن نكسو دوين يا فرطانك جامعة عين الحياة انترناشنال يونيفرسيتي لابد أكون إلا واتنك مدحة قيبه ذاك الدوان يا مرتشرف دا waxaan inkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran ee aad u sameeyseen jaamacadda Ayn al-Hayaad International University. Jaamacadda Ayn al-Hayaad International University waa jaamacad si gaar ah loo leeyahay, aanan ahayn macaash doon. Jaamacaddu waxay aqoonsi buuxa ka haysataa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Soomaaliya, si la mid ah federaalka oo si la mid ah state-ka Galmudug. Jaamacaddu waxay xiriir la leedahay gooni ah jaamacadaha dibadda iyo jaamacadaha gudaha ay u horeeyaan jaamacadaha ku yaala qaybo ka mid ah Turkiga, Masar, Yemen iyo Uganda. Jaamacadda waxaa dhigi doona macallimiin tayo leh, aqoon leh,
macalimiin taya leh, aqoonteed leh oo ay iskugu jiraan ajaanib iyo soomaali. Jaamacaddu waxay leedahay oo ay ugu talagashay ardada ka soo qalin jabisa dugsiyada sare qaybaheeda kala duwan baraatikaal qaybo ay ku qaataan. Waxaan si fiican u xusaynaa jaamacadda ama ay ku cusub tahay si lamid ah baraatika u gooniya qaybaha caafimaadka. Waxaan keennay laabkii loogu talagalay ardada caafimaadka ay ku subin lahaayeen rasaajiyada nuucyadiisa kala duwan. Si lamid ah jaamacaddu waxay soo hirgelisay ama ay keentay library ee ay ka heli karaan dhammaan buugaagta ay ardadu wax ku baran lahaayeen. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay inay haqabtirto baahiyada ka jira deegaanka si gooniya arrimaha caafimaadka. Jaamacaddu waxay hirgeli doontaa isbitaal lagu qaadanayo baraatiko, ardadana lagu tababarayo deegaankuna uu ka faa'iidaysanayo. Waxaa ka qayb qaadanaya furitaanka isbitaalka jaamacaddu ay leedahay dad kuwaalitigoodu sareeyo qaybaha kala duwan ee macalimiinta takhasusaadka u leh qaybahaas caafimaadka. Si lamida jaamacaddu waxa ay u diyaarisay ardada computer sciencega lab u gooni ah ayagoo ku soo bandhigi doonaan rasaajiyo caalami ah. Jaamacaddu waxay bixi doontaa dhammaan fakultiyada jaamacadeed loogu talagalay weliba si kuwaalitigeedu sarreeyo. Ugu dambeyn hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa inaan inkaga mahadceliyo furitaanka jaamacadda Cayno Xayaad International University oo aad ka soo qayb gasheen. Oo mahadsan yahay maamulka guud ee jaamacadda Cayno Xayaad International University oo noo faahfaahinayay howlaha jaamacadda ayuu ahaa. Aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad saxabka siisaan oo maamulaha soo dhaweysaan. Waa tahay haddii ay jaamacaddu laga furay degmada Gurceel, waxaad iga sugaysaan in xafladda uu furo si khudbadaha u sii badno oo ay noqoto xafladu xaflad la yiraahdo faalo la farakama qodna. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha degmada Gurceel oo nin dhalinyaro ah oo runtii aad garanaysaan waa Faarax Cabdi Macalin oo la-aantiis aaminsan ahay in dhalinyaro badan aysan ku dhiirogelin lahayn ama aysan ku dhiiran lahayn inay siyaasadda ka mid noqdaan. Madaxweynahana aad ugu mahadsan yahay. Guddoomiye, soo dhawaaw. Waa bismillah raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Madaxweynaha dowladda galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda galmudug ee munaasabadan fadhiya, marti sharafka sida guddoomiyaasha jaamacadaha ugu horreeya, guddoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, dhalinyarada, hooyooyinka, baaxda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baad salaam. Runtii caawa waxaa noo jooga madaxaadu tiro badan. Hadalkeenu uu iska koobnaan doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo wafuudda ama heerkan gaarsiisan ee caawa degmada Gurceel u timid inay ka qayb galaan munaasabadan, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee caawa goobtan fadhiisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaan soo dhaweeyo jaamacaddan oo runtii aan isleenahay waxay qayb ka qaadan doontaa tacliinta sare ee degmada ama galmudugba.
degmada Gurcaal mudane madaxweyne iyo dhamaan mudaneyaasha meesha jooga waa degmo ka mid ah degmooyinka dowladda Galmudug. Runtii waxaan aad dadkeedu ay isugu xilqaameen dhan walba haday tahay dhanka horumarka oo igu horeeyda waxbarashadu. Waxaan kaalinta koowaad uga jirnaa dhanka waxbarashada oo runtii dadka degan degmadan iyo deegaanada hoos yimaada ay aad ugu dadaaleen inay waxbarashada kaalin iska saaraan. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahadcelinaynaa caawa inaad ka soo qayb gashay adiga iyo waftigaagu munaasabadan. Jaamacaddaani waxay qayb ka tahay jaamacado badan oo degmada ka furmayay bilahan. Waxaan rajaynayaa inay tahay jaamacaddii toddobaad ee ku taala degmada Gurcaal. Runtii waxbarashadu waa nolosha ama waa furaha horumarka. Bacdama dadka reer Gurcaal ay ku dadaaleen inay waxbarashadii awoodda saaraan, waxaan rabnaa inaan jaamacadda soo dhaweyno marka koowaad, marka labaadna inaan kula dardaaranno inay la timaado waxbarasho taya leh sida halkan uu uga akhriyey maamulkeedu inay la imaan doonaan waxbarasho taya leh. Waxaan rajaynayaa inay ka dhabay doonaan lagana faa'iidi doono. Runtii waxaan rajaynayaa awada hadal badan inaan halkan ka yiraahdo uma soo istaagin, keliya muhiimadda waxay tahay inaan madaxdana yiraahdo degmada Gurcaal waxaan u jahaysanay dhanka horumarka oo nagu hogaaminaya madaxweyneheenna. Waxaan u jahaysanay inaan ka shaqayno wanaagga iyo waxbarashada iyo tacliinta iyo muxuu ahaa in Soomaali ay gaarto meel wanaagsan. Inaad markhaati nooga ahaataan caawa inaad meeshaan u timaadeen waxa halkan ka socda. Waxaan aada u rajaynayaa ana dhiiri gelinayaa dhammaan hooyooyinka iyo muxuu ahaa waalidiinta ku dhiiriday ama ka shaqeeya mar walba u taagan inay caruurtooda waxbarasho geeyaan. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto ama jaamacaddaani ay qayb ka noqon doonto inay hakato ama ay joogsato in waxbarasho ama dabada loo aado ama inta badan dadkeennu Muqdisho iyo meelo kale ay hami jireen mar haddii jaamacadihii ay noo yimaadeen deegaanadeenna. Waxaan rajaynayaa qof walba oo waxbarasho rabtaahi oo reer Gurcaal ah inay deegaankeeda wax ka baran doonto. Jaamacadahana waxaan ka rajaynaynaa in ay la yimaadaan waxbarasho taya leh, dad muxuu ahaa takhasuskooda iyo muxuu ahaa iyo tayadoodu sarreyso. Anoo aaminsan kuna kalsoon runtii madaxda na hogaaminaysa ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasaaradda waxbarashada oo shaqadan iskalaba inay si hufan shaqadooda u guda doonaan kuna kontrooli doonaan. Mar kale soo dhawaada mudanayaal, xafladduna waa noo furan tahay. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad uu mahadsan yahay Faarax Cabdi Macalin, gudoomiyaha degmada Gurcaal oo ka hadlayay loona daafuray xafladda furitaanka jaamacadda Aynul Xayaat International University ee degmada Gurcaal. Hadal hilmaan kuma jiro, waxaan halkan ka raaligelinaynaa fariin loogu soo dhiibay gudoomiyaha maamulka guud ee jaamacadda maadaama ay ka soo qayb galeen xafladdan gudoomiyaal ka socda jaamacado kala duwan. Waxaa ka mid ahaa jaamacadda Gaalkacyo University GU oo leenahay soo dhawaada raaligelin ayaa laga bixinayaa. Sidoo kale weli waxaan ku jirnaa khudbadihii, waxaan rabaa inaan sidoo kale sheego maadaama ay iyaguna ay joogaan gudoomiyaal fara badan oo ka kala socda jaamacadaha. Waxaan go'aansanay waqtiga oo nagu yar awgeed inaan u wakiilano hadalkii halkan ka jeedi laheedeen maadaama uu joogo gudoomiyihii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Marka mayla qaadateen? Professor Maxamed Cali Jimcaale, gudoomiyaha guud ee jaamacadda hadal ka jeediya, kusoo dhawaa madaxweyne. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أن ماذا هوينها دولة قولات قلمدك وزير الدولة ماذا احتويدها دولة فدرالكا
xubnaha wasiirada dowladda galmudug wufuudda ka socota jaamacadaha kala duwan ee dalka bulsho weynta reer galmudug bahda saxaafadda dhammaan ka soo qaybgalayaasha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adduunyada kala hormartay ee kala tagtay qaar ka mid oo ay cirka u tartamayaan waa degaynaayo ma degayna laleeyahay waxaa dadka kala hormariyey aqoonta ayaa kala hormarisa caawa marka halkan inaan u joogno inaan hay-ad aqooneed ee ku soo biirtay dalka khaasatan gobolkan inaan halkan u joogno waa ilaahay mahadiis marka hore marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadkii kasoo shaqeeyey juhdiga geliyey agaasimay xafladan iyo ujeedada ka dambaysay ah in la bogaadiyo jaamacadda kusoo biirtay jaamacadaha galmudug kusoo biirtay marka waxaan idin leeyahay marka hore anoo ku hadlaya magaca jaamacadaha soomaaliyeed inaan idin iraahdo hambalyo laakiin waxaan rabaa dhibka iyo hawsha idiin taalla bal inaan cabiro jaamacad markii la rabo in la sameeyo waa in la qeexaa horta ujeedada laga leeyahay maxay tahay ma inay waraaq uun bixiso miyaa mase dalka inay wax kusoo kordhiso taas waxay idinka rabtaa waa jaamacadda ka rabtaa jaamacaddu inay qeexdo ujeedadeeda haddii ujeedadu aysan kuu qeexnayn meel aad mataqaanaa gaaraysa ma jirto mathalan jaamacadda ummadda ujeedada ugu weyn ee ku tilmaaman aqtigeeda sharcigeeda ku tilmaaman wuxuu leeyahay inay dalka ka haqabtirto xirfadley tababaran oo fulin karta mashaariicda horumarineed ee dalku degsanayo macnaha ujeedadeedu waa taasaha inay dalka ka haqabtirto xirfadley tababaran ee fulin karta mashaariicda horumarineed marka horta ujeedada in la qeexa waa muhiim soomaaliya waxaa caan ka ah amba shirkad ha noqoto ganacsi amba jaamacada ha noqoto dadka maamulku jira day xanaaqaan jaamacado kale kala furtaan marka taasna qeexida idinka rabtaa oo inay jiraan dad muxuu ahaytooye maxaa la yidhahdaa board of trustee amba dad ay u noqonayso marka dambeeto muxuu ahaa hawsha iyo mashaariicdan mataqaanaa intaa juhdiga la geliyay kabacdina waa inuu jiraa hay-ad fulin oo amba senat dha amba boordha waxa rta waa ina hay-ad fulin waa ina jirtaa nidaam la qeexay oo sharci ahna waa inuu jiraa oo jaamacaddu waa inay leedahay xeer ay ayadu isku dhaqdo ku kala dambayso qofkii jebiyo lagu qaado ardagii jebiyo lagu qaado waxaan xeer lahayn waxa weeye waa ul mugdi ku tuur iska soco waayo sidii xoolihii iska soco waayo marka inay leedahay xeer na waa muhiim hadday xeerkaa ay yeelo weyso hadda dadkii maxaa kala hagaya wax kala haga ma jiraan ardadii macalimiinta maxaa kala hagaya ardagii xisada mataqaanaa muxuu ahaay meeqa xisaa loo gelaya ardaga inuu daaho waxaas oo dhanna waa arrin muhiim ah waxaa kaloo muhiim ah inaad la yidhaahdo gobolkan jaamacaddu maadooyinka ay bixinayso maxay guud ahaan gobolka xiriir la leeyihiin maxay guud ahaan dalka xiriir laleeyahay maadooyinka aad bixinayso haddii maadooyin dalkan aan looga baahnayn gobolka aan looga baahnayn oo gobolka shaqadiisa aan la helayna aad keento waxa weeye waxaa ku qabsanaya dad baad abuuraysaa dadkaas shaqo u heli maysa marka jaamacadda waa in la haleeshiisiiyo baahida ay qabaan reer galmudug kow ka bacdina ummadda soomaaliyeed laakiin gobolkani wuxuu leeyahay khayraad u gooni ah iyo khayraad dadka kala dhexeeya
marka khayraadkaas in lagu saleeyo inta badan waxaan arkaa waxaa aad loo jecel yahay shaqooyinkan governanciga la yidhaahdo accounting business administration public administration laakiin gobolkan wuxuu leeyahay baduu leeyahay xirfadley u baahan yahay beerow leeyahay xirfadley u baahan yahay wuxuu leeyahay xoolo xirfadley u baahan yahay natural resources uu leeyahay kala duwan amba ha ahaato dhir iyo wax ka baxa ha ahaato oo mataqaanaa khayraadkaba sida xabaghabig oo kaleeto dhulka ka baxdo wuxuu u baahan yahay khayraad gobolkan waa gobolka dalka soomaaliya ugu biyo badan calal idlaaq gobolkaani galmudugu dalka soomaaliya waa gobolka ugu biyo badan inaa ogtihiin kala maaqaana wuxuu u baahan yahay dadkii muxuu ahaa biyahaas ka shaqayn lahay u baahan yahay marka waa in jaamacadda dadka ka shaqeeya ay horta yaqaaniin dalkan iyo gobolkan khayraadkiisu muxuu yahay laakiin haddaad khayraadka ma taqaanaa muxuu aad tiraahdo xirfadaa looga baahan yahay maalan afgooy looga baa haddaa halkan ka tababarto dee waxaad ma taqaanaa ka booday inaad ku salayso aqoontii iyo xirfadda dalkan inaa ishaleeshiiso intaas ayaa muhiima u ah jaamacadda wa intaa markaan ka gudu markaa dardaaranka jaamacadda waxaan jeclahay maanta jaanisaan u helay madaxweynihii galmudug hortayda fadhiya jaaniskaa u helay inaan kaga faa'iidaysto madaxweyne waxaad madaxweyne alla kaaga dhigay gobol curdanna ah anigu aan dhihi karo waa gobolka ugu khayraadka badanna soomaaliya keliya waxaa kugu filan inuu leeyahay biyaha ugu badan soomaaliya ee dhulkoo sidii ku jira inuu gobolkan leeyahay oo dadku soo gobolka u yaqaanaa maaqaana ceelbuur ilaa inta u dhexaysa magaalada muxuu ahaa itoy ii sheega maxaas biyuhu waa gacantaa lagu qodaa waxaana la yidhaha leygaa ku jira meelaha kale waxaa hubiyaala maratan leygaa ku jira waa caan waay markaad wabxo iyo baash maxaa jeexan iyo markaad marto dadku musquulo ma qodan karaan meelaha looga baahanya webi inta laga soo jeexaa la keeni karaa meelaha mataqaan rabo in la abuuro beela laga tabo marka koo waxaan kaa codsanaya caawa magaalada dhuuse mareeb inaad hadda ka jeexdo dhul dhinac walbaba 4 kilomitr ah oo loogu talagalay jaamacadda amba bahalka muxuu ahaa in waxaan dhihi lahaa lagu bilaabo galmudug institute of technology keliya lagu barto oo dowladda ay leedahay brayoritina ay tahay waa muhiim dalka marka waxaa weeye intaasoo kun oo jaamiciyiin ahaa joogta maantana waxba aan kuu qaban karin inaad abuurto meeshaasna inaad abuurto wasaarad la yidhaahdo wasaaradaha ma ahan inaa fawajadnaa aabaanaa ma aha wasaaradu waa inay ku salaysnaadaan baahida meeshaan galmudug baahideeda waa inay wasaaradu ku salaysnaadaan haddii wasaaradda dowladdu ay leedahay wax kaleeto dowladdu dee federaalka mas-uul tahay marka aad iyo aad ayaa waxaan mataqaanaa u soo jeedin lahaa codsan lahaana in la abuuro wasaaradda tacliinta sare iyo horumarinta tiknolojiyada oo u gooniya waxa ayn ahaan waddankan soo hore ugu mar lahay tiknolojiya ugu horumar lahay tacliin sare oo ku salaysan baahida dalkan gobolkaana la mataqaana laga hirgeliyo iyadana waxaan codsan lahaa in la abuuro waxaa intaa dheer oo kaa codsanaya wasiir wasaaraddaada waxbarashada iyo technicianka dalka jooga amba mataqaana dad badan oo gobolkan u dhashay ayaa jira technician in la abuuro education policy in la abuuro education policy oo ah ardada markay dugsiga kasoo baxaan dhexe in lagu jaheeyo la yidhaahdo 76% haddaad ka hooseyso amba 8 haddaad ka hooseyso secondary caadi maadka tu waxaa aadaysaa iskoolaad farsamad caadi
qofka berinta hadoo makaanik kuu noqdo amba electrician kuu noqdo amba uu kuu noqdo qof mataqaanaa engineer wax ka yaqaana laba saddex qofood oo kale wax kuu sii kara laakiin haddii aad guri kuu dhisaa taa dhisaan dad yaqaana ma jira waa ognaa kuu leekeeya meel kaasaa laga keenaa marka waa muhiim arrintaas in dadka la baro mataqaanaa technical la baro dalka waa muhiim oo dadku meel iska taagtaagana aysan noqon aysan aqoonino jaamacada haddii laga soo baxo business administration hal iyo laba looga baxay waxaan kaloo rabaa inaa iyadana dugsiga sare naftiis wada ka baxaan secondary ka baxaan in la abuuro dugsiyo sare farsamo oo secondary ka dambeeya oo ayagana ardayga la yiraahdo haddaad graduate ka baxayso aadan mataqaanaa haysan 80% aan above waxaad aadaysaa iskuulaadka farsamada marka waa ku dheeraaday oday mataqaanaa waxbarashada muddo kusoo jiraan ahay marka haddaan sii wado waqtiga caawada mataqaan dadka ma tagayaan marka mudan madaxweyne waxaan aad kaaga codsanayaa dhul weyn oo loogu talagalay jaamacad technology ah inaad mataqaanaa ka goyso magaalada dhuusamareeb marka ugu soo horeyso aasaasi karto hawsheeda la maalgelin karna dowladda ay leedahay maaha private maaha waa wadamada jaamacadaha inta ugu mibsa dowladda islaamba state ha noqoto amba ha noqoto mataqaanaa jaamacadaha dalka adduunka horumaray private-ka ma ahan waa jiraa hal private oo fiifiican sida Oxford iyo jaamacado waxiisa waa jiraa laakiin jaamacadaha mataqaanaa maaliyadda hela oo research kale waa kuwa dowladda marka taasna waan kugu mataqaanaa kaaga codsanaya inaad samayso mar labaad waxaan rabaa inaan habareeyo muxuu ahaa jaamacadda Cayn Xayaat International University aan habareeyno dhalinyarada mataqaanaa aan habareeyo laakiin dhalinyaro ogaada hortiina waxaa yaal qodxa fara badan waxaana ugu horeeyaa in la helo dad awood u leh inay ardada waxa loo baahan yahay ay baraan taladeedu waxaa waaye tartiib siin socda ha badanina muxuu ahaa kulliyadaha maybe sanadba hal kudara laakiin shan afar ha ka badanina hadda inaa ku bilowdaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada uu mahadsan yahay kaasoo hawlaha guddoomiyaha jaamacadda ummadda soomaaliyeed maxamed axmed jimcaale aada uu mahadsan yahay guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jiray in la badiyo jaamacadaha teknolojiyada waxaan umalaynayaa reer galmudug xoogaa waa maskax fududiyiin haddii ay bartaan cilmiga teknolojiyada ama i t-ga waxaan umalaynayaa inay lagu leer soo saaraan marka waxaan umalaynayaa marka inay noqoto galmudug dowlad keligeed madax banaan oo awood leh madaxweynaha dardaarankaas horey lagu sii qaato waay aada u mahadsan tihiin xafladda waxaa runtii qayb weyn ka qaadanaya oona ii muuqda wajiyadooda wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi oo leeyahay soo dhawaa wasiirka amniga hala soo dhaweeya loo safiyo sidoo kale waxaa jooga agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya ismaaciil yuusuf cusmaan oo leeyahay hala soo dhaweeya sidoo kale wasiirka qorsheynta dowladda galmudug cabdinaasir geele oo leeyahay nin saaxiibka ala soo dhaweeyay wasiirka xalacay sacabka maar maxaalacay reer gulceel aad baa u niyad fiiclaan jirteen sacab ma maqlo maxaalacay sacabku waa xaggiin haddaanna waa inay faantaan sidoo kale waxaa jooga wasiirkii waxbarashada oo hadda aa runtii arkaysaan in maantay waxbarashadii qayb weyn laga qaadanayo la furayo jaamacad la magac baaxday Cayn Xayaat International University oo laga furay halkan degmada Gurceel marka waxaan leenahay aan u sabcino jaamacadda cusub ee Cayn Xayaat International University wasiiro kalaa joogo xildhibaanilaa joogo halkan xaflada quruxda badan oo dadkan sharafta leh kasoo qayb galeen oo hoolkan ka dhacaysa waxaa si live looga daawanayaa TV-ga Somali Cable haday ahaan lahayd janaalkooda youtube-ka facebook-ka iyo tv-ga si live ayaa loo daawanayaa dadka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer galmudug caawa indhaha iyo lugahaya waxay leeyihiin galmudug waxaa kusoo biirtay jaamacad cusub oo jiilka iyo dhalinyarada runtii soo socda waxbari doonta gobolkan iyo deegaankana horumarka gaarsiin doonta haddaba
jaamacadaas aan ka wada sheekeynayno oo dhammaanteen aan iskugu nimid oo madaxweynihii galmudug oo maanta qayb ka yahay yaa aasaasay yaa furay ayada ayaa la isweydiinayaa. Waxaa furay halgamaagii sheekhii weynaa, sheekhii aad taqaaneen, sheekhii hormuud ku ahaa in deegaanadan iyo gobolkan galmudug laga xoreeyay nimankii cadowga ahaa ee nabadda diidanaa, aasaasna u ahaa, hormuudkana u ahaa, haddana qayb weyn ka qaadanaya waxbarashada in dadka soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug ay waxbartaan si jiilka soo socdo berri waxyaabaha xagjirnimada looga celiyo. Sheekheenna ilaah xafido aasaasaha jaamacadda waa sheekh cabdirasaaq maxamed cali miri alashcari xafidullah. Sidoo kale sheekhu wuxuu hore u aasaasay maasada Baxaru Nuur oo runtii ay caruur badan oo agoona ay wax ku bartaan heerarka dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Weli waxaan gudaha kaga jirnaa xafladda furitaanka jaamacadda Caynulxayaad International University, markana waxaan u yeerayaa agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo halkan hadal ka jeedinaya. Soo dhowo. بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها ماما قوليلك قلمدك مداني أحمد قرقور وزير دولها مدح تويد الصومالية مداني عبد القادر البغدادي وزير هذا نقرجوغا ماما قوليلك قلمدك إيوح اللبانة دبا قدوميها جامعة ومدى الصومالية قدوميها دقمدى قريعيل wasiirkii hore arrimaha gudaha Ustaad Cabdisamad, madaxda jaamacadaha soo halkana la jooga, bahda saxaafadda, culimada udiinka, haweenka iyo dadka reer galmudug oo dhan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furayo jaamacadda Caynulxayaa International University. Waxaa kaloo aan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntii maanta lagu soo dhaweeyey magaaladan oo heerkeeda sareysay. Waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran. Jaamacadda Caynulxayaa waxaa furay ama aasaasay dhalinyaro markii uu u yimid wasiirkii hore ee waxbarashada galmudug Waalkey Falco wasaaraddii ugu yimid. Waxaan aad iyo aad ku dadaalay inaan ka fududeyno diiwaangelinta jaamacadda, maxaa yeelay waxay noqotay iyadoo wasaaradda weliba ay markaas joojisay in jaamacad cusub la diiwaangeliyo. Wasaaradda waxaa la qaadanay in ay muhiim tahay in gobolada looga baahan yahay jaamacad loo dhameeyo waxbarashada. Saa darteeda, maadaama aan isla qaadanay in waxbarashada loo dhaweeyo gobolada, Caynulxayaa waxay ka mid noqotay reer Gulceel nasiibkooda inaan usoo dhaweyno aan u ogolaano inay ka mid noqoto jaamacadda ka diga agajan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Saa darteeda, waxaan rabnaa inay jaamacaddan ku dadaalaan inay garabsiiyaan, ay xafidaan magacay ku yeelanayaan. Dardaarankayga kulley Barsoor Jimcaale wax mar loo dhaafin, laakiin waxaan ku darayaa lafteyda dardaaran kale ah. Jaamacadda marka la aasaaso waxay u baahan tahay in nidaamkeeda la adkeeyo. Marka hore waa in sistamkeeda la dejiyaa, kulliyadaha la dhigaayana in la ogaada saacadaha inay awariska loogu talagalay inay fulayaan. Aadna haysato macalinkii dhigi lahaa. Haddaad takhasus isku badiso, aadan helin macalimiin kuu dhigaaya, waxay noqonaysaa inaad ardaydii aad kala dirto hadhow. Marka waxaa jirta dalkan resoursiga u baahan yahay in laga fikiro mar walba. Masalan, xoolo ayaa jira, beero ayaa jira. Marka waxaa mar walba aad u baahan tahay in kulliyadda beeraha iyo kulliyadda xanaanada xoolaha aad xoojiso, iyo environment wax ku saabsan, hadday kulliyadda aad aasaasi ay ku jirto, kulliyad ku saabsan wax ka hadlaya maarata bii'ada. Muhiim ayay tahay in caafimaadka la barto iyo waxyaabaha kale, laakiin mar walba in tayada jaamacadda kor u kacdo waxay u muhiima inaad u hesho macalimiin dhigi kara maadadaas saacadkii loogu talagalay ay fulayaan.
تخصص كان اللغة بهاي هي هل كان إن مارتي وح يترس وما تفيد ولا هذا هاي وعكروا مهمة إن رسل السنة تقول إلى هذا جامعة علم بارس مرة بلا قصة مايو ما حيا لي ذل كان وحلي هاي حوله جيل وكم يديها يعانيها جيلة مرة الباب وحيا بس إن القصة مايو جيلة يترن كيس يقابو كلا بحه يعاني وحيودن ما دام أي داوين برا الجيل يعني مركب رسل القصة مايو حوله وأحوين مركا ريسيرش سنتر جامعة دمية مايوية هاي مركا وحن كرجينا يا مدام ودافعينا قلنا نلف ديو إن أن ماركتي كل دردارنو إنه جامعتها سوهن قاعدة قبل كان كجيرة إن قاعد لغسيو إنه ماركتي لكتر كما جامعتها كلي وحاك لو مرة بعد أن سيحو دينا يا دردارن كي مدحوينا لسيو إن إنستوف تكنولوجي وكسميو مارتي مجالد وسمريب ومهم جدا ومدوى أنفع عيسى أقول هنا كوم يرى وحال كان وجد سعد كي سعد كمال ما شاء الله ودد أنا حكوي يرين يو مارتي وزير كأمني قبل ودد كان قانون أقول هنا كوم يرى دل كان مركا إن أقول تود رجع فائدة استو وحاليا ومارتي مجالد مقدسه إن دد كي كبرنيهم وحول دد كي عاصمة الأرض جاية سي عاصمة دد كي لغة صهيوميو وإن ماشان بروفيشنال وحول باللغة فرا أو مر أقول نقولان دلكين أي مالك كشلان مركا ودكتور كيجا ونحرجين الجامعة أن يكون كعذب إن شاء الله تعالى سنة كدم مركا لجأ روحتي أنا وكله أن أرجنو أيد الجامعة وحياة به مارتي لكن في لأن قط قيمة نقص من دون إن شاء الله تعالى وكم سنتين جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو مهدسين هاي كسوها وها جاسمها تعليد سارة وزارة فدرالك سوماليا وهذا الكجيدلي حفلة فوريتانكا جامعة عصوب عين الحياة انترشنا من بنستي وحنج على لها وقتها أقول الحياة وحنج على لها يقف كسوها لك أنا ويهره إلى وقتها ينصو كوبو مدامه ونلجوه ومدحوينها دولة قلمدو وهالك عن قطبة قيمة لإلوه جيدين دونا حفلة دان فوريتانكا هذا هو ما زدتين الواحد جوا مسؤولين فربضان ورنتي عن المقعيد وذكتكي ورنتي عن الهلمامين لكن ودريمي كرتان حفلة دانو كلا مركا لفورا يو جامعة دانو كلا حلاسة يا جيرو مركا حقا جامعة سيالو غنية مركا رأي لكينا كبه حلا الواحد جوا وزير دولها مدحتوية دولة فدرالك سوماليا يا الله هاي الله سبحانه وزيرك قال قل لي على كم حال الله وزير دولة وجمعنا المعرفة عن هل كان كشيء ودون وين وحال مر كان لو يريا مد كم إذا أساسها جامعة دا عين الحياة ترشنا بيرستي هر اللي هو ها وزيرك وحبر الشدة دولة دا قل ودك أحمد دايق فالكو يا نصر وينه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مدحوينها دولة قلب ذوك مدنا أحمد عبد كاري غرغور وزير دولة مدحتويدا في سوماليا مدنا عبد القادر شغالي إبراهيم بغدادي وزير دولة قلب ذوك حلبانة دولة قلب ذوك أقاسمها تعليم تسرى وسيارة وحبرشة سوماليا قدوميها جامعة أمد الصوماليات مدن بروفيسور محمد أحمد جمعالي مدوغة جامعاتها الصومالية حمنها كسعودة قدوم ياشا يمسوليين تجامعاتها الصومالية كسعودة وكمديهين جامعات السمت جامعات البنادر جامعات الجزيرة جامعات الجمهورية جامعات الصومالية انترناشنال يونيفرسيتي جامعات إمام الشافعي جامعات الصفانة جامعات الضاها جامعات البلاسمة جامعات القالكعي وجامعات كوبادي قرن الروو أساسي عن الحياة وجامعات الباثرنتي جامعة كولن لمنتين سود وهذا وحن كلو ما هاد علنيا فرنتي وحويان وحن روينا ما هاد علنت كوب اللابو ما دحويناها دولة دقل مدوك وانا ليه كرنا حقيقة ليه رجل المدي قوينت أيون السيء الصغى وقت آدي آد أفر بدن قلي جامعة إن اللي هير قليه وأي تصارع أي كتهاي إنه قلبتي حرك ترى جامعة
oo xaruntan degmada qurceel laga hirgeliyey caawana waqti uu la qaadanayo furitaankii ama dahfurkii jaamacadda. Taasu waxay muujinaysaa runtii in madaxweynaha ay ka go'an tahay in la hormariyo arrimaha bulshada. Madaxweyne aad iyo aad u mahadsan tahay, ilaahayna ka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa marti sharafta meela aad iyo aad runtii u dheer nooga timid. Oona dhihi karno intaan waxbarashada aan ka soo shaqaynayay mas-uuliyiin heerkan la-eg meel isugu yimaadeen runtii weli kama qayb gelin. Waxaad maarata dareemaysaa in yacni jaamacadda caynulxayaad ay nasiib aad iyo aad runtii u weyn ay yeelatay, waayo jaamacadihii dalka ugu saamaynta badnaay, madaxweynihii dowladda galmudug, siyaasiin oo ka mid yahay wasiirkiini hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo maaragtay Kamaal Guutaale oo ah siyaasi reer galmudug ah, in yacni maaragtay energy badan la geliyay jaamacaddan, taasna ay u horseedi doonto jaamacaddan inay si aad iyo aad fudud u dhaqaaqi doonto. Waayo cunugu markuu dhasho hore kama ordo, laakiinse waxaa muuqato jaamacadda caynulxayaad maadaama intaanu energy ah, intaanu aqli ah, intaanu resoursi la geliyey, inay haddii Ilaahay yiraahdo si fudud maaragtay u dhaqaaqi doonto. Waxaan kaloo rabaa inuu mahadcelinayo maamulka degmada oo fududeeyey arrintan. Runtii waxa weeyaan maamulka degmada hadduusan shaqadan qabal ahayn, xafladdan aad u qurux badan ma dhacdeen, asagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo culimaudiinka. Runtii waxaan caawa maqraati ka ahay howlkan waxaa u badan oo fadhiya waa culimaudiinka. Waa sababta sacabka u yaryahay culimada xoogaa sacabka ma jecla. Marka laga raali noqda, runtii dadka cilmiga iyo aqoonta la fadhiya waa culimada. Haddii waxaa jiri jirtay culimadeen inta xaalqaadku wax ku bartaan markay jaamacadaha adduunka ay tagaan, ee ka mid yihiin jaamacadda Azhar oo kale, in yacni imtixaanka markii la geliyo iyagu ay yihaahdaanba maaragtay jaamacaddu ay yihaahdaan annaga waxa u baahan in waxna bartaan, markay dadkaasa runtii halkan fadhiyo. Laakiinse dhibaatadan falsafada waddanka jirta waxay tahay aqoonyahanka waxaa loo yaqaanaa ninkii maaragtay muxuu ahaa isheeg soo maray maaragtay isheeg, laakiinse dadkii xalaqaadka iyo nidaamka culummadii waxaa leeyahay culimaudiinka iyo aqoonyahanta. Marka anigu waxaan qabaa inaan la kala saarin aqoonyahanku waa culimaudiinka. Marka waxaan qabaa maaragtay inaan anagu fikradda saan toosino culimadu hadday tacbiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka, hoyooyinka, bahda waxbarashada, dhalinyarada, intaba halkan ka soo qayb gashay aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan ikaga cudur daaro wixii farsamo xumo ah ama maaragtay aad u aragtaan inaad raali nooga noqotaan, waayo waxa wadno waa wax dar Ilaahay ah oo qof walba halkan joogo caawa ajir ka heli doono. Marka waxaan isleeyahay qof walba oo ka soo gaartay ama ku caajisay runtii xasanaadkiisa wuxuu heli doonaa maalinta yowmal aakhira ayuu heli doonaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan taas ayaa raalli ku noqon doontiin haddii Ilaahay yiraahdo, waana hubaa in wax naga halaabi karaan. Laakiinse waxaa alxamdulilaahi ah oo jaamacaddu nasiib u yeelatay caawa in roobkiiba yuudba oo maaratay jaamacadda furitaankeeda iyo roobkiiba isla yimaadeen. Waxaas leeyahay waa xilli khayraysan runtii. Markaa intaas mahadcelintii kaftanka uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto anoo waqtiga waqti badan ka luminaynin sababaha keena in jaamacaddan la aasaaso. Runtii intaan aniga waxbarashada kasoo shaqaynayay, horta sababta ama aasaasaha jaamacaddan waxa weeyaan Shacabdi Saar Ashcari oo runtii la dhihi karo Ilaahay weynaa ka sokow, yacni nabaddan iyo barwaaqadan caawa aan ku fadhino iyo nabadgelyadan inuu sabab u ahaa asaga iyo rag badan oo la shaqeeyay abu culimo ah. Sidaas daraaddeed ayagana waxa weeyaan in yacni maaragtay deegaankii waxbarasho la helo oo sababteedu lahay. Markaanu ka shaqaynaynay jaamacadda in la hirgeliyo, waxyaala nagu kalifa waxay ahaayeen, waxaan ogaaday malaayiin doolar in reer galmudug ay diraan waxbarasho ay u diraan ama xamar u diraan ama gobollo kale u diraan ama dawladda u diraan. Marka resoursigaas inaan deegaankiinu kusoo celino, waayo deegaan nabadaan haysanaa in yacni ardadeenu deegaankeedu wax ku bataan, dhaqaalahaas aan gelino deegaankeena waa qodob. Qodobka kale oo keena inaan jaamacadda laga aasaaso deegaankan waxay ahayd in yacni maaragtay aanu dhalinyarada celino. Sababta wax weeyaan dhalinyaradu markay deegaanka ka mirmaan oo dhalinyaradu deegaanka ka tagaan, maskaxdii ayaa guurayso, energy ayaa guuraya. Marka dhalinyaradu tagto, waxaa soo hari kara waxa weeyaan waa yacni waa daqowshihii iyo dadkii la rabay in resoursigooda ee dadkii maaragtay laga faa'iisan resoursiga meesha ka maqnaanayaan. Marka sabab weyn oo nagu kaliftay ahayd. Marka hadafkeenuna waxa weeyaan runtii aan higsanayno in dhalinyaradaas aanu celino, horta marka koowaad inaanu ku qancino
in maartay ay deegaanka wax ku bartaan inaannu u keenno agabkii wax ku bari lahayeen inaannu u keenno dadkii wax bari lahay adigkuna amarqaati ka noqotiin garabna aan ugu siisan hadii Ilaahay yiraado intaas markaan uga soo gudbo runtii hadafkeena ugu dambeeyay rabna waxa weeyaan in ku reegalmadu oo cilina iska badhaafay ku caawso dadka Soomaaliye caaw leefka naga daawanayo inay dhahan ilmaheena deegaan nabad ah oo galmudug ah ayay wax ku bara doonaan hadii Ilaahay yiraado ayagana noo soo diri doona ilmaha hadii Ilaahay yiraado waa hadafka aan mustaqbalka hisanayna hadii Ilaahay yiraado dhamaantiin aad iyo aad u mahadsantiin runtii waxa weeyaan qof walba oo caawa xafladan ka soo qayb galay taariikhda ayaa xusi doonta waana wax yaani runtii aad iyo aad u weyn waxa weeyaan in yaani jaamacadda aan xayaad ee nasib u yeelato baahdi waxbarashada Soomaali ugu saameynta badneed madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug siyaasiyiintii oo dhan ay halkan caawa isugu yimaadaan waxay muujinaysaa jaamacaddan ahmiyadda ay deegaanka u leedahay marka waxaan leenahay aanu xayaat aad iyo aad u nasiib badan tahay qof walba oo ka soo qayb galana uu nasiib badan yahay wa billahi tawfiiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh madama sida la sheegay ceelul xayaat ay nasiib badan tahay waxaan jeclaan lahaa waalidiinta jooga ee reer Gurceel inay ardaydu ay geystaan ilmahooda si ay arday ugu noqdaan marka jaamacadda nasiibkooda macnaha waxaa laga wadaa haddii uu jaamacadda ka qalin jabiyo wuxuu noqon karaa beri madaxweynaha Soomaaliya marka tijaabiya arrintan aad u mahadsantihiin wasiiraha jooga xildhibaanaha jooga madaxdiya joogta madaxweynaha dowladda galmudugaa jooga laakiin waxaa moodaa balansiga xoogaa inaan xoogaa samayn marka waxaa nala joogta wasiirkii haweenka dowladda galmudug marwo Uba Xuseen Diblaawe ayaan soo dhoweynayaa oo halkan ka hadlaysa xafladda furitaanka Ceelul Xayaat International Festival soo dhowa. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Waa idin salaam dhammaantiin. Inaan caawa hadal lahayn ma ogeyn laakiin hiyaaya. Habeen wanaagsan aad ayaan idin soo dhoweynaa. Dadku ma kala garanaa laakiin qof walba meesha uu fadhiyo majlistiisa ku salaamaa dhammaan wasiirada golaha shacabka madaxweyneheena sharafta leh waxaana axmed horta aad ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galay jaamacad laga furay Gurceel iyo Galmudug waa waxaan u baahanahay sababtoo ah maalinaan joogay wasaaradda haweenka waxaa la yidhaahay waxaa leedahay labo scholarship oo ah community health worker markaas waxaan dhalaa maxaa noo siiseen marka waxay dhaheen jaamacadaha badanaa bixi waxay ku yaaliin Xamar iyo Puntland iyo Somaliland meeqa ay ugu qorsheysteen aan dhahay waxay dhaheen Puntland laba jaamacadooda bixisa programkaas oo ah 80 arday Somaliland 85 jaamacadooda Xamar kamid ah ma kala xusuusteen programkaas community social worker ku waa full funded program macnaheedu ay tahay kulli qarashkaas waxaa bixinaya hay'ad oo mutaqaanaa ugu talagashay dadka Soomaaliyeed anaga reer Galmudug haddaan nahay waa ka qadna qaybteeni sababtan waxay ahayd iskuulada jaamacado oo soo dalbadana ma jirin ama leh awooddeeda ay ku sameynayaan programkaas program aad loo baahan yahay hay-adaha looga shaqaysto dumarka iyo dhalinyaradu aad ay u bartaan laakiin waana dhaafay marka maadaama hadda jaamacad oo higher education ee lagu soo biirtay aynu xayaat I think ishi nolosha baa micnaheeda waana carabi isku fiicnin waxaan jeclahay ina Soomaali ah loo qoro maadaama badankeena carabiga aan isku fiicnayn wadaas aanad histori kale waay horta waxaan aad baan ugu bogaadinaa maamulka sameeyay programkan inay gabdhaha mataqaana il khaas ku fiiraan wasiiradda haweenka marka meel kastoo tagay inaan gabdhaha ka hadlo oo madaxweynaha shaqada ii siiyay marka shaqadeedu waa inaan guto gabdhihii walaalahay ahaa reer Gurceel iyo reer Galmudugba gabdhaha il gooni waa inaan ku fiirsaan raginaan maamulaayo baasha oo maamulka hadda ragga gabdhaha ku soo dartaan gabar wax baratay waa deegaan wax bartay haddii ugu yaraatay xataa sabanaanka shaqo uu soo shaqeynin waxay ka cabireysaa korta waxay ka yareynaysaa saliidda iyo mataqaana cusbada qof aqoon leh guriga ku jooga waa ciyaalka anfacay community-ga anfacaysaa way ku shaqeynaysaa marka sida aan ugu fiicanahay ilmaha koritaankooda iyo shaqooyinka kale taa waxbarashada ugu fiicanahay marka gabdhaha il khaas ah lagu fiiriyo gabdhaha waxbarashada loogu dadaalo maamulkana kamid ha laga dhiga marka waa mahadsantihiin habeen wanaagsan aad ayuu mahadsantahay sida qiimaha badan ay u hadashay wasiiradda haween badan aa jooga maxaan xasilahay wasiiradda markay hadlaysa xoogaa sacab iyo halleysa loogu daraya waxaan ahay yaa haweenka waa inay isku hiliyaan soo ma halloo sabcay wasiiradda
runtii xaflada aad bay runtii isugu daba dhacaysaa. Waxaad moodaa in dadku ay runtii u marxabeenayaan in la furo jaamacaddan oo kale Caynulxayaad International University oo dad badan ay baahi u qabeen, waqtigeedana kusoo beegantay. Weli gabagabadii xalfadda ayaan joognaa. Waxaan ka codsanayaa dadkan u yeero inay noo soo koobaan oo saddex daqiiqo ay ku hadlaan si aan madaxweynaha maaragtay goorna ugu yeerno oo madaxweynaha khudbadiisa qiimaha badan halkan inagu soo jeediyo xafladda furitaanka jaamacadda Caynulxayaad International University ee degmada Gurcaheel. Maadaama la yidhi galmudug waxay runtii ka buuxo macdan, macdanta iyo batroolka ayaa ka buuxa maadaama la yidhi dowladdii galmudug waxay noo magacaawday wasiir macdan iyo batrool, waana fadhiyaa halkan ayuu joogaa. Maxaa iga sugaysaan marka inuu wasiirka halkan yimaado inoo sheego sidaan ula soo bixi lahayn batroolka iyo macdanta? Madaxweynahan waa ku mahadsan yahay. Waxaan idinla soo dhaweysaan wasiirka macdanta batroolka galmudug Cabdulqaadir Maxamed Siciid. Gentleman, soo dhawa. Waxaan magacaaga runtii si fiican ugu sheegay batroolkan danaylaynaa moogta markaa laga gaarsiiyey. Soo dhawa. بسم الله الكفى ثم الصلاة والسلام على المصطفى Mr. President and State Minister iyo dhammaan madaxda jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliya, xubnaha xildhibaanada, wasiirada, galmudug, dhammaantiin waa idin salaamay. Shacab weynaha soomaaliyeed meeshaan jooga waa idin wada salaamay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri in allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaahay qoom ma dooriyo ilaa ayaga isdooriyaan maahane. Maanta waxaa ii muuqataa bulshada galmudug isbeddel inuu ku dhacay, isbeddel positive oo wanaag inuu ku dhacay, oo weliba maanta ay doorteen inay ku noolaadaan nolol ka duwantii aabayaashood ku noolaayeen. Mar haddii waxaan u malaynaya inaan maqlaba jaamacaddii toddobaad, mar haddii jaamacadihii ay soo badanayaan faa'iido badan ayaa ku jirta, oo igu horeyso jiilkii waxbartay ee magaalooyinka galmudug ku bartay inaanan ka qaxin oo waqti badan iyo dhaqaale badan uuna uga bixin caasimadii meelahaas oo waxbarasho ay ka helaan ayagoo guryihii waalidkood joogaan. Waxbarashadu waa kala duwanta. Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga markuu la hadlayay wuxuu yidhi qul hal yastawi alladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yacni wax kastoo nabiga lagu la hadlay ummadda nabi maxamedna waa lagu la hadlay. Waxaa la rabaa marka aayaddaas nabiga lagu la hadlay inaad u garataan inay idin kaliya kula hadlay. Waalidiinta waxaan kula talinaynaa inay ilmahooda ku dhiirageliyaan waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada ayaa kala duwan. Waxbarashana waa tii aan hore u naqiinay, midna waa tan mustaqbalka. Dhulkan galmudug waa dhulka marka ay noqoto macaadinta Soomaaliya meesha ugu hodansan. Professorkii igu horreeyay sidoo sheegay waa meesha ugu biyaha badan, waa meesha ugu biyaha badan. Biyahaasi ma ahan kuwa muuqda, laakiin waa harooyin iyo webiyo dhulka hoostooda ah. Satellite markii lagu sawirana waa muuqdaan, gaar ahaan deegaanada uu sheegay professorka. Galmudug waxaa hadda ka socda Soomaaliya guud ahaan waxaa ka socda howlihii petroleumka oo si xawli ah ku socda. Sidaa la socotaan, 4th August waxaa la soo bandhigay oo la iib geeyey 7 block oo dhinaca badda ah, shidaalka badda ah. 2 block waxaa iska leh deegaanada galmudug, 2 waxaa iska leh Hirshabeelle, 2 Koonfur Galbeed, 1 Jubbaland. 2 block oo galmudug ay leedahay shirkadaha soo interest gareeya waa ka badan yihiin bloogyada kale. Qodidda shidaalka markay noqotana way ka dhowdahay maadaama shidaalku badi uu yahay. Gobollada kale marka la fiiriyo way ka dhow yihiin ceelal shidaalka Soomaaliya ku yaala, ceelal shidaalka galmudug way ka dhow yihiin kuwa kale. Taas waxay keenaysaa inay shirkadaha caalamiga ee danaya shidaal qodista ay ilgaara ku fiiriyaan rajada galmudug in shidaal ay badda ka soo saartana uu ka dhowaado dhammaan gobollada kale. Maxaa marka loo baahan yahay?
waxaa loo baahan yahay waalidiinta iyo generationka hadda nool inay ku fikiraan wax kasta oo ay ku gaari karaan barashada cilmiga cusub, gaar ahaan Soomaaliya ku cusub, cilmigaasoo ah geolojiyada iyo petroleumka iyo weliba marine biologyga, maadaama shidaalkeenna uu ku jiro inta badan badda, dhulkana uu ku jiraa, laakiin badda maadaama uu ku jiro waxaa aad iyo aada muhiim u ah cilmiga xayawaanka badda ku jira, barashadiisa aad ay muhiim u tahay. Waxaa jirta jaamacad Turkiga ku taalla, gaar ahaan Ankara ku taalla, oo aan la hadalnay oo la xiriirnay, oo noo caddaysay inay diyaar u tahay walaalahood Soomaaliyeed inay garab istaagaan, gaar ahaan waxbarashada ka dhisaan. Madaxweynahana waa u sheegay aad iyo aad ayuun ugu riyaaqay una soo dhaway arintaas, iguna amray inaan dabagalo. Jaamacaddaasi waxay ogol yihiin in xarumo waxbarasho ay nooga dhisaan 4 ama 5 magaalo ugu waaweyn galmudug, iyagoo qaar ka dhisaya culunta geolojida meel lagu barto, qaarna ka dhisaya culunta petroleumka meel lagu barto, qaarna culunta environmentiga ama bii'ada meel lagu barto, qaarna jaamacad lagu barto, meelna jaamacad lagu barto maamulka iyo maaraynta. Waa mustaqbalka. Marka si loo helo generation ama jiil reer galmudug ah oo culuntaas bartaa, waxaan ka codsanaa waalidka iyo generationka hadda jooga inay xoogga saaraan, fiiro gaaran u yeeshaan culuntaas. Horey waxaa culuntaas u baran jiray dad aad u yar, sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah ama waalid ha aado ama awlaadiisa ha aadaan, markay waxbarasho aadaan waxay danayaan waxbarasho, markay dhammeeyaan ay ku shaqo bilaabi karaan. Laakiin culuntan ma ayna jirin wax soo saar batrool oo national agendaha ku jira, wax soo saar macdanna ma jirin, wax soo saar kalluumaysina ma jirin oo national agenda ku jira. Laakiin 5 sano 10 sano hadda kadiba, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku tiirsanaan doonaa macdanta, gaar ahaan galmudug waxay ku tiirsanaan doontaa macdanta batroolka iyo khayraadka badda. Sidaa daraaddeed, jenereeshkan nool waxaan ku dhiirigelinayaa, ganacsatadana ku dhiirigelinayaa inay ka fikiraan sidii culuntaas lagu keeni lahaa goobaha ay ku nool yihiin bulshooyinka galmudug, taasoo ku dhiirigelin lahaan. Madaxweynuhuna diyaar u yahay inuu gacan ka geysto. Idinkuna waxaa la rabaa arrintaas inaad xoogga saartaan haddii Ilaahay iraado. Macaadin fara badan ayaa ku jirta galmudug oo weliba ka sahlan batroolka. Waxaan sugaynaa sharcigii macdanta ee dowladda federaalka, kaas markuu soo baxo waxaa la samayn doonaa sharci regulate gareeya macdanta galmudug ee maamul ahaan. Waxaa markaas fududaanaysa maalgelinta macdanta galmudug. Marka maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa uranium, waxaa laga helaa bauxite, waxaa laga helaa tritium, tin, cusbada caadiga ah, iyo waxaasoo dhan macdan ka qaalisan oo cusbada caadiga ku hoos jirta oo la yiraahdo lithium. Macdanta lithiumka waa macdanta ugu badan ee laga sameeyo batteriga. Shirkadaha baabuurta soo saara adduunka waxay go'aansadeen 2025 ilaa 2030 inay bedelaan dhammaan matoorada ku shaqeeya diesel, naftada iyo benzinka, oy u bedelaan electric. Electric marka loo bedelo waxaa loo baahan yahay macdanta lithiumka. Hay-adda arrimaha macdanta UN ku qaabishana waxay sheegtay waddanka Bolivia inuu yahay waddanka macdanta lithiumka ugu badan laga soo saaro, oo 75% macdantaas adduunka inta la og yahay laga helo. Waxaa ku xiga Soomaaliya. Waxaa marka loo baahan yahay culuntaas mar dhow baahideeda, sidaan ula soo bixilayna, in cilmigooda laysu diyaariyo. Lithiumku wuu ka qaalisan yahay shidaalka, waana ka qaalisan yahay macdinta kale oo dhan, si xoogana dhulkeenna waa ugu jiraa. Marka mar labaad waa idin xasuusinayaa waxbarashada mustaqbalka in xoogga la saaro, bahda waxbarashadana ay ku dadaalaan sidii culunta geologiga iyo petroleum engineeringka iyo marine resourceska waddanka loo keeni lahaa, gaar ahaan gobollada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasiirka, waxaan ka codsan lahayn inuu xoogaa loo qariyo galmudug waxyaabaha yaalla. Waxaan ka baqaa marka inay dadka loo soo guuraan ay yiraahdaan galmudug waxaana yaalla waxaana yaalla. Marka xoogaa wasiirka si hoose isugu sheegayna waxyaabaha galmudug yaalla oo laga heli karo. Aad u mahadsantihiin. Waqtigoona haya,
madaxweynaha waxaan soo dhaweyn doonaa maadaama waxbarasho ahay maaragtay jaamacad halkan lagu furayo jaamacadda Ceylon Xayaa International University. Wasiirka waxbarashada galmudug halkan fadhiya xafladda qayb ka qaadanaya. Waxaa se ka horeysiinayaa wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim. Soo dhawaa wasiir Baqdaad. بسم الله الرحمن الرحيم وحان سلام يا مدحوينها مامورك قول مذوب صاحبكي محمد أحمد عبدي كاري قرقور سيدو كالي نمان قولها وزيرة قول مذوب ركا كجوغة gudoomiyeyaasha jaamacadaha iyo bahda waxbarashada oo ugu horeeyo gudoomiyaha jaamacadda ummadda saraakiisha kale bulshada ay culimmadu ugu horeyso haweenka iyo saxaafadda waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan salaantiisa idin soo gaarsiinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo meeshaan inaan imaanayo markaan u sheegay yiri salaan iga gaarsii bulshadaas hambalyadaasna qaybaan ka ahay. Waxaa farxad weyn ii ah oo caawa qalbigaygu uu ku raaxaystay madaxweynaha galmudug inuu xaflad furitaan jaamacadeed uu ka soo qayb galo. taasi waxay calaamad u tahay ahmiyadda uu siinayo waxbarashada iyo ummadaani inay waddada iftiinka qaado, inay qoriga dhigto oo qalinka qaadato, inay gacanta keliya ayna ka shaqaynayn maskaxda ay ka shaqaysiiso. Tillaabooyinkiisii horumarsanaa ee bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsatay ee ahaa dhiirigelinta iyo isku wadinta iyo isku keenidda dhanka siyaasadeed, in uu maanta asagoo laga yaabo nin siyaasi caadi inuu yahay uu haddana ihtimaam aysan siyaasiyiintu siin jirinin waxbarashada iyo aqoonta, casarkii inuu usoo safro jaamacad xarika jaristeeda iyo xafladna ilaa 6 saac u fadhiyo, macnaheedu waxa weeye ahmiyadda uu aqoonta siinayo. Marka galmudug waxaan ugu bishaaraynayaa wixii la sheegayey ee khayr ahaa adduunka Soomaalidu waa ugu khayr badan tahay, waa ugu khayrad badan tahay la yidhaahdaa. Khayraadkii cilmi lagula soo baxay u baahan tahay farsamo, cilmigii iyo farsamadii madaxweynaheedu inuu ku hogaaminayo maanta. Taasi marka waa arrin mubaadaro xasan ah oo aada u wanaagsan, iftiinna u soo jiidaysa. Marka waxaan leeyahay jaamacaddan la furayo hadda ee nasiibka intaas la-eg yeelatay ee u noqotay yacnii namuudad iyo tusaale u noqotay jaamacadihii kale ee ku soo aaday. Sidaan maqlayay jaamacado badan baa ka furan galmudug, hase ahaatee jaamacad reer galmudug ay leeyihiin waa tii labaad, waase tii ugu horreysay oo madaxweynaha waqtigiisa ku soo aaday. Saas darteed waxaan rajaynayaa inay dacmiga iyo taageerada ay u baahan tahay madaxweynahana ay ka heli doonto, bulshadana ay ka heli doonto, waayo tacliintu in la maalgeliyo u baahan tahay. Allaale, markaad investment tacliinta ku samaysid maskaxdii baad maalgashatay, maskaxda markaad maalgashatidna manfacadii baa kuu soo baxaysa. Waxaan jaamacadda tiimka hogaaminayna kula dardaarmayaa 4 shay oo muhiim ah. Qorsheyn, horta waxaan qorsheysnayn oo aysan ogaanin ilaa meesha ugu dambayso ay ku dambaynayaan inaysan ku dhaqaaqayn. Horta waxa ay qorsheeyaan qorsheyn cilmiyeysan. Midda labaad, itqaan. Idaa camila axadukum camalan falyutqinhu, buu rasuulku. Qofkiin hadduu shaqo ka shaqaynaya ha sugo. Maanta waxaa wata digrii jaamacadeed kumanaan qof baa wata. Xafiiska caadiga hadday iska daa badrool iyo macdan la soo saara iyo environment wax laga qabtee, warqadihii
dadkii aidka ka bixi jiraa qaarkood tacliin iyo quality iyo tayo dhaama hal warqadadaan qori karin shahaado watana waad arkaysa. Waxaa loo baahan yahay marka itqaan baa loo baahan yahay, waxa in la sugo oo la hubsado. Haddii jaamacaddu ay dhinacaas xoogga saarto inay sugto qofka ay soo saarayso oo shahaado waa maxay shahaado soo markhaati maah maraakhaati waxaan ka qofka inuu xaqiiqan oo been haddaad sheegayso oo markhaati been aad furays ka war qofkii shahaada soo siiso wax dhan ma yaqaan, waa shahaado zuur. Marka shahaado zuur inaysan noqonin qof ay hubto oo waxbartay inay bulshada kusoo dhexdayso. Waxaan idin tusi doonaa qaafaha Soomaaliya iska daa caalamka iyadoo laga soo qaadanayo oo jaamacaddii halkan loo imaanayo, ha dowlado ajaanib inay meeshaan waxbarasho usoo doontaan. Qofku Soomaaliga ahi waxaa laga yaabaa geelay baan nahay, geelaydu maskaxdoodu waxay ku shaqaysaa meeshaan naqa haddii uu beryo uu anfici waayo way ka guuraan meel kale iska aadaan way naqdoontaan. Laakiin hadduu inuu ku fekero, hadda waxaa la sheegayaa dhulkan biyo intaas laga inay fadhiyaan soo maa, haddii aanu mar hore ka fekeri lahayn waxaa dhici lahayd adduunyadu sida ay u beerato dhulka oo xoolaha u xanaanaysata inaan u xanaanaysanno. Marka caqliyadda reer guuraannimo intaanu iska dayno inaan horta ku dadaalno 10 sano 20 sano 30 sano inay maskaxdeenna ku jirto. Qofka Soomaaliga cambe nin baa cambe cunay macaankiisu u bogay, maraas wargeedkan mirtan ii beer sanad buu waraabiyey, laba waraabiyey, saddex waraabiyey, midkaa maba dhalo wargeedkii buu jaray, mid kaluu beeray. Hadda cambe uu 7 sano u baahan inuu miro dhalo, musaabaray taasna u baahanta waa qodobka labaad. Horta wixii inaad ku sabartid oo u adkaysatid ilaa miro macno leh uu ka soo dhalo. Tan saddexaad waxa weeye rifqi dhimrin, maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaanahu wamaa raafaqa alcunfu fii shayin ilaa shaanahu rasuulkii. Wax haddii cunfi iyo adayg la geliyo way hallaabaan. Wixii loo dhimriyo oo la dhiraandhiriyo oo maskax maxaan ku raa degan iyo naxariis lagu qaabilaahina way qurxiyaan. Marka rifqi iyo deganaan bay u baahan tahay, yacni madax adayg iyo iska horimaan iyo khilaaf iyo dhibaatana in laga ilaaliyo barnaamijkaasaga. Marka caawa farxad bay ii tahay kasoo qaybgalka halkan aan ka soo qaybgalay, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay magaalada nabaddeeda iyo maxaan kuna nidaam ka jira iyo takaatufka iyo isku xirnaanta bulshadeeda ay leedahay. Galmudug namuudaj iyo tusaale ayay waxay u tahay Soomaali. Intada kale waa meel aanan ku tiirsanayn amnigoodu ajnabi uusan ku tiirsanayn. Madaxweyneheedu intuu soo socday ee halkan uu ku yimid cid ku imaan karta iyadoon ajnabi la soconin waa dhifi qaliil. Weliba waxay difaac u tahay inta xagga ka jirta, inta xagga ka jirtaahi hadday galmudug baabaado waa la sii soconayaa. Waa derbi xasiin ah oo aada u adag. Waxaan dhammaantiin idinkula dardaarmayaa inaad maamulkiina iyo madaxweynihiina aad garab istaagtaan, amnigiinana adkaysaan inta idinka dhimanna aad fadhiisataan, qalinkana gacanta ku qabataan, midda kalena dhulkiina aad ku difaacataan ku xoraysataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ugu mahadsan yahay wasiir Baqdaadi, wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad federaalka Soomaaliya. Hadal qiimo badan ayuu halkan ka jeediyey munaasabada xafladda furitaanka jaamacadda Caynulxayaad National University. Gabagabada ayaan ku dhownahay markan haddii wasiiradii bedroolka haweenka iyo wasiiradii dhamaa ay hadleen waxbarashadii laga hadlay qiimaha ay leedahay intaasoo dhan waxaa ka qiimo badan haddaan amni la helin waxaasoo dhan malaacaya. Marka waxaan u yeerayaa wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiqi oo leeyahay kelmadaada halkan kasoo jeedi oo xafladda furitaanka Caynulxayaad Trade University mudan ugu sii soo dhawaan xogaan soo kalo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدحوينها دولة قلمدو وزير الدولة مدحتو يدا صاحيك يا شيخ عبد القادر بغدادي حلمان قولها شعب كانوا أصلاحين إن أقاسمها قودة وزارة هداية تعليم السره وزير هذا يحلمان هذا قلمدو dhammaan bahda waxbarashada Soomaaliya jaamacadaha Soomaaliya ka jira iyo bahda jaamacadda caawa la daahfurayo oo Caynulxayaad iyo dhammaan reer Gulceel oo gudoomiyahooda degmada uu hogaaminayo waa idin salaamay. Salaamu llaahi calaykum waraxmatuh.
سلام كدب عاوي وحل دمبه وحن حمبليين يا إنجاز كان أما وحقبت كان وين وبرشدة صوماليات سجود سجارة خير قلمدو سجارة دقمدة قرعال لغا فوليي أو لغا هيرقليي أو ضد ولا عليه أنا إنتي سحل قامين جيب كود إسكحل قامين إن يكو فكرين إن برشدة أقون تودا لكبعيو جامعة لوفرو جيلش السكر يا مسكح دودة إن ما ركتي وحلا برو رنتي دت كاسي أبال قارة يوحي ليهين أمان قارة آدي آد بان وقوم ما هد علينا يا إن جامعة أنا وحان كسب بحي كل يد لا أفري كون سقال بغلة تنس ديدي وكل يد ما جامعة الله بغلة صني فرنت marka waa suudaan oo wadan nala mid ah oo halkan joogay marka runtii tacliintu soo daahid iyo xilli horeba ma leh tacliintana sideedaba hadafka laga leeyahay waa inay isbeddel sameeyso yani nuxurka u dambeeya oo sameeyneyso inay isbeddel qofeed qofka noloshiisa inay ku sameeyso isbeddel bulshada uu la nool yahay inuu sababo isbeddel dalka uu ka sameysan yahay isbeddelka keliya ma aha kan siyaasadde waa dhaqaale waa nolol waa nabadgelyo waa horumar waa dhinac kasta ayuu soo galaya marka bulsho waxbarasho ka dhex jirto oo haddana wax waxbarashadaas liddi ku ah ay isla bulshadaas lafteeda ka dhex jirto waxay muujinaysaa saameyntii waxbarashadu inaysa bulshadaasi weli gaarin marka waxaan rajaynaynaa jaamacadaha adal jaamacadan caynul xayaat ee hadda la furayo inay bulshada laga dhex furayo ay ku soo kordhiso isbeddel muuqda oo dadka noloshoodii iyo habdhaqankoodii iyo maaragtay qaab fikirkoodii iyo dhaqaalahoodii dhinac kastaba isbeddelkaasi inuu ka yimaado waxaan runtii hambalyaynayaa mar kale oo ugu baaqayaa jaamacadaha khibraddii waayo aragnimada leh oo jaamacadda ummadda soomaaliyeed ay ka mid tahay oo jaamacaddii hooyada u ahayd jaamacadaha soomaaliya ka jira in jaamacaddan cusub talooyin fiicanna uu guddoomiyuhu ka soo jeediyay halkan brofesor in maaragtay jaamacaddan iyo jaamacadaha galmudug si guud in loo gacan qabto si dariiqa jaamacadeed ay ugu dhacaan oo manhaj hadday noqoto iyo hadday noqoto maaragtay macalimiin iyo hadday noqoto khibrad iyo tababarid in jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba gacanta la qabto oo galmudug ay ku sababaan yacni bulsho tacliinta ku tartamaysa bulsho aan dagaal ku tartamayn bulsho aan colaad iyo cuqdad kale ku tartamayn laakiin ay noqoto galmudug oo ay ka dhex dhasho fawra tacliimiya kacdoon iyo towro waxbarasho oo tacliimeed iyo tiknolojiyad oo hadda midda soo korortay marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursadan la ii gartayna runtii waan ka mahadcelinayaa anigu arday b h d dhigtaan ahay laftaydu marka jaamacaddan waxaa laaliyay wixii aan aqoona oo aan ku kordhin karo aniga laftaydu macalinnima oo mararka qaarkooda bishiiba waqti yar waqti badan lama haye diyaar baan u ahay waa mahadsantihiin aad buu umaadsan yahay wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqih oo hadal ka jeedinaya xafladda furitaanka caynul xayaat international university jaamacadda oo degmada gurceel laga furay oo ay kasoo qayb galeen runtii masi sharaf dadka ugu qiimaha badnaa oo halkan uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdikaariye wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed madaxda jaamacadaha siyaasiyiin aqoonyahano madsharad haween dhallinyaro guddoomiyihii degmada gurceel dhammaan waxay halkan caawa u joogaan
furitaanka jaamacadan aan u arkayno oo magaca fiican leh Ayn Xayaat International University. Jaamacadan runtii waxay hormuud u noqon doontaa in dhalinyaro fara badan ay waxbartaan si ay deegaankan iyo dalkan iyo gaar ahaan reer Galmudug ay wax ugu qabtaan. Haddii dhalinyaradu ay waxbartaan, runtii wax badan ayay bedeli karaan. Marka annaga inay jaamacadaha noo soo bataan oo waxbarashada ay noo soo badanto muhiim ayay noo tahay. Jaamacaddana waxaan isdhihi karaa waxay ku soo beegmatay xilli loo baahnaa inay dhalinyaradu waxbartaan. Waa tahay gabagabada ayaan joognaa, waan soo gabagabeynaynaa. Dad badan oo waxaa jira oo runtii qiimo badan leh oo halkan hadal qiimo badan ka jidin lahaa xafladda oo runtii kuna habboonaa inay halkan ka hadlaan waqtigoo nahayo, ayaan waxaan idinka raali gelinayaa inaan runtii aysan inoo soo tageen. Laakiin mansabiyad kaste iyo wax kastoo halkan aad ku timaadeen iyo jago kastood haysaan, waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad ka soo qayb gashaan xafladda. Runtii waqtiga nooma suurta gelinayo, xildhibaano ayaa jooga Galmudug oo runtii mudaa inay halkan ka hadlaan. Waxaan markan u yeerayaa haddii wasiiradii ay wada hadleen amniga iyo batroolka haweenka, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la qorsheeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geele, inkastoo uu maqan yahay. Waa tahay xildhibaan Muxyiddiin ayaan jeclaan lahaa inaan u yeero Muxyiddiin Cabdulaahi xildhibaan dowladda Galmudug. Ila soo dhaweey xildhibaanka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مدحوينا دوله قلمدو وزير الدوله مدحتويدا وزيرده iyo xilbanaada dowlad goboleedka galmudug iyo dhamaan marti sharaf ka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Runtii protocol ahaan de wasiiradii iyo mar hadday hadleen xildhibaanada hadda waa la soo dhaafay, laakiin hambalyada iyo furitaanka jaamacadda ayaan dhinacyaga waxaan ka leenahay anoo ku hadlaya afka xildhibaanada ama wakiilada Galmudug. Hambalyo ayaan leenahay jaamacadda Cayn Raxma insha allahu tacaala, maadaama waqti uu yar yahayna waa soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa tahay guntii gabagabadii xafladda ayaan soo gaarnay. Waxaan markan u yeerayaa oo runtii ay tahay habeenkiisa, haddii waxbarasho laga hadlo, haddii amni laga hadlo, wasiir ayaa noo jooga, haddaan nahay reer Galmudug. Caawa cawadiisa maqli jirtay, aroosyadaa la yiraha, laakiin waa cawadiisa aan leenahay. Wasiirka waxbarashada dowladda Galmudug Maxamed Xaashin Doore, ila soo dhaweeya saaxiibkay. Kadibna waxaan ku soo dhawayn doonaa madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaari. Soo dhawayn. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor, madaxda ee nagala joogta dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug nagala jooga, madaxda kale iyo marti sharafka ay ka mid yihiin jaamacadaha, hooyooyinka, dhalinyarta, bahda warbaahinta iyo siyaasiyiinta kale ee kala duwan, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo runtii aan soo dhaweyn iyo gacmo furan aan ku soo dhaweeyo jaamacadda maanta halkan laga furay, oo runtii aan u arko inay door muhiim ah ka qaadanayso sare u qaadista iyo in la helo adeeg la xiriira tacliinta sare ee Galmudug. Waan soo dhaweynayaa, waxaana bogaadinayaa jaamacado kale oo maalgashi iyo waqtigooda iyo maskaxdoodaba geliya Galmudug si Galmudug ay u gaarto meesha ay doonayso ee la xiriirta tacliinta sare. Waxaan rabaa in aan si wanaagsan aan u caddeeyo
waxaan rabaa inaan cadeeyo in dowladda galmudug ay leedahay qorshe fog oo la xiriira qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Asbuucan haddii ilaahay yidhaahdo waxaa bilaaban doona wadatashi la xiriira strategic plan oo runtii shan sano ah oo galmudug ay yeelanayso. Tacliinta sarena waa qayb ka mid a oo wadatashigaas lagu casuumi doono haddii ilaahay yidhaahdo. waxaan rajaynayaa haddii ilaahay yidhaahdo inaan qeexo strategic plankaas wuxuu noogu jiraa waxyaabaha noogu muhiimsan oo la-aantiis haddii aan la samaynin aan la ogaan karin waxa galmudug muhiim u ah iyo sida ay u kala horeyso waxqabadyada aan doonayno inaan qabanno. waxaa kale oo iyadana insha allah dhowaan la horkeeni doonaa golaha wasiirada kadibna baarlamaanka usii gudbi doonta sharcigii ama hindise sharciyeedkii waxbarashada galmudug kaas oo maanta mawduucan halkan looga hadlayo tacliinta sare uu qayb ka yahay. waxaana halkaas ku cad waxa jaamacad noqon kara iyo wixii aan noqon karin haddii ilaahay yidhaahdo. sidaas oo kale guddi gaar ah oo heer dowlad goboleed ah oo tacliinta sare ah ayaa isagana la magacaabi doonaa si ay si dhow ay ula socdaan heerka iyo standardka jaamacadaha galmudug ka howlgala haddii ilaahay yidhaahdo. waxaan rabaa maanta muhiimadda ay noo leedahay jaamacad noocan oo kale ah oo galmudug laga furayo oo weliba rag culimaaddiin ah ay furayaan muhiimadda ay noo leedahay inaan si fiican aanu dul istaago. jaamacado haddaba qofku markii uu academic level uu gaaro wuxuu gelayaa doodo, wuxuu gelayaa uu wajahayaa afkaar ka duwan, wuxuu mararka qaar uu feker ka duwan la imaanayaa courskii isaga loo dhigayay. sidaas oo kale academic review marka laga hadlayo ardadii ay isaga isla joogeen ama ay isku fasalka ahaayeen ayaa isweydaarsanaya waxyaaba ay ka doodayaan. sidaas darteed gurceel waxay ka saacidaysaa in dad kale afkaar duwan oo kala feker duwan oo kala mowqif duwan oo waxa aad markaas ku doodaysid wax ka duwan ka doodaya inaan halkan ka helno oo xadaaradda iyo ilbaxnimada ayay qayb ka qaadanaysaa jaamacaddan. sidaas oo kale waxaan rabaa in ay muhiim tahay jaamacadaha tayooyinka adduunka tayada laga fiiriyo waxaa ka mid a diversity, kala duwanaanta adduunka way sameeyaan dad kala duwan oo kala waddan ah oo meelo kala duwan ka yimid ayaa la keenaa, waxayna qayb ka tahay tayeynta jaamacaddaas. sidaas darteed waxaa la rabaa jaamacaddan dadka dhiganaya in dad kala duwan oo kala afkaar ah oo meel kale ka yimid, hadday rabaan etoobiyaan iyo dad kale oo afrikaan ah oo dhiganaya soomaaliya iska dhaafay inaad jaamacaddan ku soo dhaweysiin baa la doonayaa haddii ilaahay yidhaahdo. waxaan rabaa madaxweyne axmed cabdikaariye qoorqoor wuxuu si dhow uga la shaqaynayaa wasaaradda waxbarashada galmudug oo dhowr mar aan kala fadhiisanay horumar badan oo laga samaynayo tacliinta sare si qaasa oo weliba waddamo waaweyn ay nagala shaqaynayaan sidii aanu heli lahayn tacliin tayaysan oo runtii iskaashi ku timaada. waxaa qorshaha ku jira in aan helno dhismayaal iyo agabkii iyo weliba human resourcigii loo baahnaay dhammaan inay isku helno si galmudug aysan uga haajirin dadka waxbarta. magaaladan aan maanta joogno sanadkan waxaa ka qalin jabiyey 600 oo arday ka badan dugsiga sare, waxayna u baahan yihiin inay tacliin sare deegaankooda ay ku helaan. waxaan si qaasa aan u doonayaa aan rabaa inaan u magac dhabo jaamacadaha dalka maanta ka jira oo martida noo ah. galmudug waxay uga baahan tahay wada shaqayn, waxay uga baahan tahay scholarship, waxay uga baahan tahay tababaro, waxay uga baahan tahay
wax kasta oo macquul ah in la helo. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa waliba jaamacadda SIU oo ayadu 8 qof oo scholarship ah sanadkan ugu deeqday wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Jaamacadaha kale ee halkan fadhiya oo waliba rag aan saaxiibannahay ay runtii oo badan ay ka dhex muuqdaan, waxaan ka doonaynaa waxbarashada Galmudug dadkii sanadkan ka baxay ee innaga kaalimaha noogu jiray inaad scholarshipkooda ka qayb qaadataan. Waana jeclahay inaan si gaara u kulanno oo aad caddaysiin waxa aad ugu deeqaysiin scholarshipka Galmudug haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Galmudug, His Excellency Ahmed Cabdi Kaariye Qorqor. بسم الله الرحمن الرحيم. وزير الدولة مدح تويدا دولدة فدرالكا قولها وزيرة دولدة قلمدوك حل لبعنا دا قلمدوك أقاسمها قود تعليم تصريح قدو بياشا جامعاتها أمام مسؤولين تجامعاتها كفردية gudoomiyaha degmada Gurceel iyo guud ahaan maamulka degmada, siyaasiyiinta marti sharafta, culimaadiinka, gabdhaha, dhammaan qaybaha kala duwan, saxaafadda, intii aan xusay iyo intii aan xusin oo kasoo qayb gashay xafladdan qaaliga ah, waxaan leeyahay ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib caaway inaan xafladdan furitaanka jaamacadda Cayn Alxayaad ugu nibaadno, ku kulanno. Waxay noo tahay habeen weyn oo qaali ah oo runtii wax weyn ama sawir weyn ka bixinaya meesha ay Galmudug ku socoto iyo guud ahaan waxbarashada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkaan iraahdo marka hore hambalyo iyo bogaadin uga diro aasaasayaashii isku hawlay, ka shaqeeyey, waqtiga geliyey, dadaalka geliyey jaamacaddan. Inaad waa mahadsan tihiin, waxaad gudateen, qabateen mas-uuliyad weyn oo runtii ka mid ah baahiyaha ay Galmudug qabto ee waxbarasho ama waxyaalaha baahiyaha Galmudug qabto. Baahida ugu sarreysa ama ugu weyni waa waxbarashada weliba tacliinta sare. Runtii waxay ahayd hirgelinta jaamacaddan qayb weyn ama qayb weyn oo loo qaaday jihada saxda ah. In badan baan ammaanaynaa, bogaadinaynaa, soo dhaweynaynaa, gacanta dowladda Galmudug uga aadanna way ka geysanaysaa insha allah. intii hawsha socotayna dhismaha iyo hawsha shaqada Galmudug oo cusbayde kama aanan maqnayn, laakiin waxaa naga howl badnaa aasaasayaashii iyo mas-uuliyiintii isu taagtay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah halkan uga xuso anoo dhammaan u mahadcelinaya sida la sheegay Sheekh Cabdirasaaq oo aasaasayaashii ugu horreeyey ama hogaaminayay, inaan idhaahdo Sheekh waa mahadsan yahay, dadaalna wuu baxshay, waqti loo baahnaana waa baxshay. Reer Galmudug waxaa la yidhaahdaa waxaa ku badan hubka iyo dhalinyarada. Marka Sheekhu jihadi saxda ahaad u lixiyo hubkii dhalinyaradu mararka qaar dhibaatay keeneene waxbarasho uu lixshay. Waxaan rabnaa wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara ama ragaadi kara ama gadaal u celi kara horumarkeena inaan ka fogaano. Maxaa ka mid a ugu horeeya oo weliba Galmudug lagu xifaalayaa? Waa colaadaha iyo qallaasaha. Waa inaanan dib ugu noqon colaad iyo dagaal. Waxaan ogolnahay keliya midka cadowga argagixisada.
gaarka gixisada oo kala harimayno loo kala qof wax la harimayno waa cadow aan waxba reebayn welibana na sugayo dad walaalaheen ah dhibaato ku haya oo dib u dhac ku haya oo u diiday nabad iyo xasilooni iyo waxbarasho markaas caaway halkan waxaan nacmada aan ku haysano si ay u helaan waa inaan ka qaadno taana u kala harimayno midka kaliya oo reer dagaal galmudug aan ogolnahay ama saxda waajihadaas dagaal dambe iyo qallaaso meel ay ka jirtaba waa inaan ka hortagnaa insha allah runtii siyaasadda waxbarashada galmudug ayay qayb ka tahay hawshan ayay qaybta jaamacaddani ka tahay waxaan leeyahay waaba sidaan hore u sheegnay jihadaan u soconnay iyo meeshaan u soconnay iyo baahidaan u qabnay baahidaan qabnay tii ugu muhiimsaneed ayay wax ka qabteen horena waa u dhaqaajinaynaa waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhaweeyo oon taxgelin gaara inaan si markaan ka caddeeyo talooyinkii guddoomiyaha jaamacadda ummadda uu baxshay si gaaran u taxgelinaynaa waana ka codsanayaa jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba iyaguna inay taxgeliyaan oo waxbarashada lagu dhiso baahida ka jirta galmudug oo lagu dhiso khayraadka galmudug ay leedahay waa runtii talo dhaxalgal ah sidoo kale dhulkii iyo qaybtii tiknolojiyada uu talada ku baxshayna iyadana waa bilaabaynaa annagoo jaamacadda ummadda iyo dhinacyada muhiimka noo dhan la kaashanayna insha allah runtii waxaan isleeyahay markaan idhaahdo intaas galmudug dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka oo waqtigii ugu dambeeyey dhismay ka mid tahay deegaankaana dhibaatooyin fara badana soo maray kuwo cadow aragaxisada ay u geysteen kuwo aynan xilligii dowladnimada ka helin dowladdii dhexe ayna ka helin faa'iidooyinkii ama waxyaaba fara badan aysan kala harin dib u dhac badan baa ka jira dib u dhacaas waxa aan uga soo kaba karno waa sidaan oo kale annaga inaan isku tashanno marka hore markaan isku tashanno kadibna aan kaashanno dhinacyada ama ciddii aan ka heli karno gacan marka waxaan leeyahay hadday tahay dhinac waxbarasho iyo dhinac walba oo faa'iido u leh horumar u leh galmudug inaan isku tashi la nimaadno reer galmudug aan ugu baaqayaa meel ay joogaanba dabadeedna aan la kaashanno oo aan gacan ka raadsanno meeshii aan ka heli karno iyo ciddii aan gacan ka heli karno marka sidaanoo kale horusocod horumar iyo nabad iyo barwaaqaa noo ballana oo lagu baaqayaa reer galmudug meel walba ay joogaan waxaan rabaa inaan idhaahdo jaamacadaha oo ugu horreysa jaamacadda ummadda baahidaas galmudug ka jirta si dhow isha ugu haya gacanna ka geysta albaabada kalena u garaaca markaan jaamacadda iyo ahmadi intaas uga baxo guud ahaan jaamacadaha iyadoo ay ka wada faa'iidaysanayaan reer galmudug haddana reer guurceel waxay u tahay fursad gaara runtii wuxuu sheegay wasiirkii waxbarashada waqtigeedii ugu dambeeyey hadda ilaa 600 oo arday inay ka baxday dugsiyada sare waxay caddaynaysaa weli inay guurceel jaamacado usii baahan tahay waxaan rabnaa reer guurceel inaan si gaara u dhaahdo dadaal fiican dadaal aada u muuqda ka dhex muuqda magaalooyinka galmudug ayaa ka jira hadday tahay waxbarasho hadday tahay ganacsi hadday tahay wax soo saar kale hore uu wada sidoo kale magaaladan guurceel waxaa la yidhaahdaa degmooyinkii 90-kii ka mid maahayn dadka reer guurceelna arrintaas waxay ka qabaan tabasho badan waa sax ka mid maahayn lakiin guurceel meel bay soo gaartay hadda ka hor nin abgaan ahoo habeen aan xaflad halkaan wuxuu yidhi guurceel galmudug waa laba gobol iyo guurceeli
galmudug laba gobol ee gurcaal ma aha laakiin gurcaal wax mare lagu dado iyo wax la qariyo soo dhaafta. Waxaan rabnaa annagoo u marayna dastuurka iyo shuruucda galmudug, sidoo kale saldhig uga dhigayna dastuurka dowladda federaalka ah, gurcaal si degdeg ah hawshida loogu jiraa, wayna soo baxaysaa degmanimadeeda si ay si sharci ah degmo ku noqoto. Gurcaal maantana waan sheegay degmooyinka runtii dhinac walba laga eego galmudug uga horreeya ka mid tahay. Sidaa darteed inay ugu horeyso magaalada la dhammaystiro wixii yaroo ka dhiman oo xagga sharciyadda ah ayay xaq u leedahay, cidnana ay wax loo geli maayo, iyadoo magaalooyin badan oo galmudugana aan dabacsannahay inaan ka fiirino kriteriyadii iyo shuruudihii ay ku noqonayeen degmooyinka. Laakiin gurcaal hadda sahankii waa lagu bilaabay, waana ka dhan tahay su-aashaas waxaa soo bixi doonaa xukuumadda in la keeno baarlamaankuna ansixiyo si sharciyana degmooyinka la dhisayo ama la dhismi doono ama haysta sharciyadda in la kaalmeeyo degmanimo lagu garab istaago ayay ka mid noqonaysaa insha allah mardhow. Marka reer gurcaal degmanimadii aad ka maqaasdeenina degmooyinkii baad intooda badan ka horeysaan rasmiga ahaa oo 90-kii intii yareed oo dhimanayd oo hadda ka hor la marsiinna runtii way haysataa gurcaal degmanimo in badana loo magacaabay dikaratooyin badan haysataa. Laakiin waxaan is leenahay in shuruucda iyo dastuurka galmudug iyo dastuurka dowladda federaalka ah in la marsiiyay ubaahanta, in saldhig looga dhigay ubaahanta, intaa kaliya ka dhimaneed intiina gacanta lagu hayaa dhowaanna wasaaradda arrimaha gudaha keenaysa sidaan hore u sheegnay. Marka reer gurcaal golo deegaan iyo gargaarid garab istaagga degmooyinku leeyihiinba way helayaan dhowaan haddii laha yidhaahdo aada iyo aadaana taas runtii aad ugu mahadsantihiin aad gaarsiiseen gurcaal meel muuqato la qari karin. Intaas reer gurcaal aan rabacaawo inaan si gaara yar ugu idhaahdo dhowr sheelaan waxaan arkay iyagoo leh aaway gurcaal hawsheedii, gurcaal hawsheedii dadaalkeedii waxa ugu horreeyoon bilownay ka mid tahay. Marka waa gurcaal horumarkeedina waa haysataa runtii wax ka maqanna ma jiraan, intaa yaroon sheegnayna way soo maraysaa wayna soo dhamaanaysaa. Taasna reer gurcaal waxaan rajeynayaa inay ku maaragta aysa dib dambe su-aasha usoo laalaaban. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta safarka ku timid oo kasoo socda jaamacaddan u timid, waa ugu mahadcelinaynaa dhammaanteen. Waxaan leenahay waa runtii qabgalkiina iyo safarkiina wayn kaga mahadcelinaynaa. Intaa sidaas oo kale soo dhowaada walaalihii iyo mas-uuliyiintii dhammaan kasoo qayb gashay ama ka geysatay gacanta iyo dadaalka geysatay, aada iyo aadan kugu mahadcelinaynaa. Horumar iyo sharafa noo ballana jaamacaddaanna wasiirkuna waa xusay si gaar ahaan weliba isha ugu haynaynaa. Waxaa yidhi halkaan ka hadlay culummadii aa furtay, culummadii inay furtay taxgelin gaar ay ku leedahay culummadu dhinacii dhinac walba horumar uga horeeyeen. Haddana jaamacadihii soo dareen waana ku mahadsan tihiin, si gaarna waadinka ishaan kugu haynaynaayo waadin garab taagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha baxaya, marka dadku martooda ha fadhiyaan, qof dhaqaalan karo ma lahan, nidaamka ilaalino. Aad u mahadsantihiin madaxweynaha, si cabaa lagu sigoojiyo.